السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسلامتي دمان دتكين شرفت لك سوق قيب قلي حفلة دنعوة وأن ربنا إن كجا كجا هذا النوع سنانتا دتك الصوماليات وكلنا يا دتك الصوماليات إن هي دت سمن دقنهان دينهان المسلمان انتوا. وأن فرنا إن برنامج كنا ما دام وقت كنا مارتي ونقص وقابتي أول حقا عن وضع دهني وعن كبير الله بايا آيادها قرآن كريم كا ونو آخرين دونو شيخ عثمان آدم شيخ عثمان آدم سلو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلوا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. وما تنهي هي شرع اسبان اذن الى ان وان فؤاي ذا القران الكريم كا برنامج كعاوه وكينوت سبيكر نوغي هي امارتي ذا مين مان بروفيسور عبد كوسو واني شخصي ان احنن كالين وين كسو قاتاي بنكيغا وخبرشدا اهانا مارتي نينكي وش اي هيست مركا جامعه دغناي oo ilaaha maaratay isbaaneysan ma sameyn kartid inta ma ka bixi kartid iyo maaratay waa role model waa nin ku caan baxay maxaan ku raadaa inuu dhalinyarada gacan qabto waa nin ku caan baxay always na maaratay dadka kala hadla xaqqa iyo binaadamka gaar ahaan Soomaalida inay yihiin dad siman waxaan aad ugu faraxsanahay barnaamijkan uu aabaha maanta ka yahay oo ku faafay Soomaalida meel walba ay joogto gudaha iyo dibadba oo ah Soomaali siman بروفيسور عبد كوسو وحن جعلان الله إليه لسو دويسين وحايا سنة ماشا كمغنين ماي كولج روميت دكتور رشيد أو أن صاحبة أهين مدى آدو دير جامعة صوة دا ديگرني أحساب أهين أهنين صومالي أه صومالي دا دادك أمبرتن دادك أشرفت بدن كم دا ها أقلاق ديسة أقون تيسة إيدا نمديسة انتبه رشيد هذا وعده هبين كي 4 o'clock in the morning ديب كويستو وقفك عاد كنت شنيسد وكو إيمان هيا داد تراد ديب عاي هشت كالي يمو مرقص نوح عربا أنا يلسو دويسين دكتور رشيد واحد مودا عاو حفلة دان إني أبدهين داد كي رير وينزر أها وان سلاوة دا هين إنكستو مارتي مودا فوق أن كم مقنا مقالة دا سادان وحا آد وفر حسنا داد وجيه بادن ومرور يقودن بيسي إنان ماشوكو أركو وحتا مارتي قبل أيام عن مقدول كيجين جرادة قبل هوين إنه مش فريان. هذا روح نسوي دوين هيا. شيخ قرشاد نوح. شيخ قرشاد نوح أو أه يوث تشامبيون. مقالة عن كولومبوس عند جنة هاي. شيخ قرشاد نوح. وما بعنا إن ما رتفع الله بدنا نكبه هيو. مركا يلسوي دوين إن شاء الله. بسم الله والحمد لله والسلام على سيدنا محمد وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد الله عز وجل وحان ما هذا نقبل لارن أو كل إلا بأن أجيدين يا دمان ولا لها اسكسوا دي بريد برنامج كان قروح ذا بذن ولا لها اسكالها سهن كيسة جهد ذا بذن نكو بحيي محايا لإلهي سبحانه وتعالى إن لو مهد عليا وحو شرطي وقدي غي إن ولا لك أبالك كوغل أدو ومهد علي سو ولذلك رسول كان صلى الله عليه وسلم حليه من لم يشكر الناس لم يشكر يعني قفك أن أم هاد علين هذا ما هي إله موسى ما هاد علين أو معناه ذي هي قفك إنه مر والبقر وأقصده وكم ركع وكأبا العليو أبالك أي ولا الذي أقلين مركا رنتي وحكلوني ذي وأبا العلين ما قرن إنه إلا أن دهنه جزاكم الله خيرا إلهي خير هذا وأبا المريء أو شيء لسوء أبا العلين مده وفي عن عنوانك برنامجك لهوي أو صومالي سمن وحان شعله عكس جيدا إن انكهد له لأنه حاجة قاعدة أي علوم ماذا فقه واستعمالان وأشيء جوا حلو قرتها
عكسيسا مركز فهمته مركز صومالي سمن وحا عكسكو in my humble opinion صومالي ظلما محايا لكالا سرين مركز اعتماده نظام كميشي جراي وحوية نظام كسالي سنة ظلمي وانا شيغا رنتي قنديقاو اها ارح تشبكا كودا عاي بلشادة صومالي دميرو بيود جوكتا تسالا نيدا سين ومدى صومالي يدهد تاريخ دي درد راعات كسام يسوي ديسو محاكيني ارح تشبكا كودا عاي مجتمع صومالي يدو حاسل او اها دور قضب قضب كواد وحو اها سياسة ان ظلما اما هدان سيكالا او اراهدو بيل كستو بيلها الصومالي كميدا او مركز ودقال لما يسيني قيبلي بحل حكم كدالك كقاعدته وحان مركز لينا هي حد قدب سياسة ديت ايه قضب كاللبادو اه اقون ياهنكي ايو هالوذينا دي مجتمع الصومالي دو ودقمي سيدي اني مسؤول كيهن دانها قبيل كودا او قرى ايو حكم كي امدو الله فارو مرور صدي قاعدة دا مركز هاد بلشادة الصومالي دمانتا انو اسوغن مدينة لدقال لنا بصراحة ee aqaadidan ila 4.5 waa mid soo celinaysa arxjabkii ku dhacay mujtamaa Soomaaliyeed inta ay ku dhaqmaysana bulshadu kama bixi doonto hagar daameen iyo dibin daabiyo inaga marka maxay inaga maqan waxay inaga maqan geesinimadii aan ku wajihi lahayn walaalkay Sheikh Usmaan aayada hadda uu akhriyay waa aayad Ilaahay oo in leeyahay ko haddii aad rabto cadaalad inaad istaagto confront yourself with the truth يعني النفط هذا رنت أشج عدالة نفط هذا أشج أذوق كلنا كن كذب إلهي وحكوه جي والأقربينه يكو عدشان عدة أهل ككو مجتمع الصومالي مركو حن أورن كرا واحد إن جمع كانوا حويان intellectual courage إن وقفكو يشو كرتيدي وكو جه لها أما فرت وكو فيق لها خلت كجرة وحن جعلها إن ير يذا وقت عن هي ويري هي إن نزدول تاجو دعوة دي رصوشة يقواعد استعمال جرين islaam ka marka dib ugu noqoto daacwada rasuulsha laba shay marna ma kala hari jirin wax la yiraahdo spiritual awakening iyo social reform halka samarka nabi walba umadiisa wuxuu ku oran jiray ilaahi ciidana ayna ka baqina kadib wuxuu ka hadli jiray aafada mujtamaaci sahaysato midalan nabi ilaahi shuaib alayhi salaam markii uu joogay umadiisa waxa dhinac walba ka hagaasiyay musuqmaasaq dhaqaale markuu yiraahdo ya qawmi ibudullah ilaahi aabuda oo mid ka waada or a spiritual awakening or a shakhsiga in lagu xoreeyo ciidan ilaahay ahayn adoon inuu u noqdo waxa ku xigay oo aan rasuulku ka xishoon jirin inay farta ku fiiqaan nidaamkii mujtamaacooda burburinay markaas wuxuu dhahayay wa uful kayla wal miisan joojiya musuqmaasaqan dhaqaale joojiya dhaqaalahan ama this economic injustice ku saleysan musuqmaasaq kama xishoon jirin haddaad eegto nabiyullaahi luut ummadii wuxuu ugu yeeray tawxiid spiritual awakening again in ilahi subhanahu wa ta'ala yuhu gan saman kadib muxuu ka hadlay bulshadii marka uu la noola dhibaatada haysatay oo ahayd akhlaaq xumo oo marka qoomuludka ku badnaa rag ma arkay rag kale u tago kale isla markii wafartu ku fiiqay isagoo leh ataatuna rijala warma waxaad rabtaa inaad shahuudina rag ku gudataan marka rususha waxaanu leenahay mar walba ilahi dadka ugu yaraan sheyga labaad ee farta ku fiiqayeen muxuu ahaa mujtamaacooda dibkii haystay mid siyaasadeed mid dhaqan dhaqaale mid bulsho dhinac walba nabiyullaahi muusa sidoo kale ummadda wuxuu ugu yeeray ilaahay in ilaahay idaan ahayn aanay adoon u noqon kadib bulshadii nooleyd maxaa haystay gumeysi dibin daabiyo hagar daama haystay kama unan aamusin markiiba fircoon inta hor istaago wuxuu ku yiri faarsil macnaa bani israayil walaa tucadibhum ummaddan faraxa ka qaado sida hagar daamadana kada nabigeena maxamed sallallahu alayhi wasallam markaad u timaado markuu ummada ilaahay ugu yeeray muxuu ka hadlay bal u fiirso qodobkan wuxuu la dagaalamayay kala sarreyn marka jirta hadan si kale u ilaahdo rasuulkeenu wuxuu la dagaalamayay qaacido aad mooddo in laga soo min guuriyay hoggaankii quraysh oo ahayd 4.5 ka hadda bulshada soomaaliyeed burburisay markaasii hoggaanka qurayshtu waxay oran jireen yaani waxaan hayaa sadada quraysh quraysh taladeedii dadkay ka gooday ma anaga iyo kuwan aan nasimaysaa macnaha masiirka ummada anagu gacanta noogu jira taasuu la dagaalamayay marka rasuulkeena sallallahu alayhi wasallam waxaan jeclahay marka bulsho yahay in aayadan quraanka walaalkeen Sheikh Usmaan noo akhriyay maanta qofal ba gurigiisa marka uu tago bal aayadaas nafteen aan ka bilowno maxaa yeelay ilaahay markii hore wuxuu yiri naftiina cadaalada ka bilaaba waana sababta loo yiri if you can confront yourself with the truth you can confront the world haddaba naftada runta u sheegi karin kuwa dadkuugu xiga iyo cid kale waxba uma sheegi kartid muxuu yahay marka inaga dhibka in haysto waxaan jeclahay inaan idin la wadaago anoo soo koobaya
daraasad laga sameeyay the relationship between monkeys and human behavior ama waxyaabaha isaga midka yihiin taanyeerada iyo bini aadamka aniga oon cidna si gooniya uga hadlin laakiin dhibka ina haysta oo qiyaasayo waxaa la yiri marka meel yar qol yar ba waxaa la isugu keenay xayn daanyeera dhexdana waxaa la dhigay miis korna waxaa ka soo laalaada gacan muus ah qolkana geeska kale waxaa looga rakibay waxa aan dhahno water hose oo ah baambad soo tuuraysa biyo qabow daanyeer iyo muus maxaa ka dhexeeya aragtida ka dhexaysa soo maaha daanyeerkii u horreeyay markuu soo galay uu yiri laac biyihii qaboobaa baa lagu rusheeyey waxay noqotay biyahaas inay isagana xanuujiyaan daanyeeradii kale oo dhanna ay xanuujiyaan kii labaad baa isku dayey isna biyihii qaboobaa baa lagu rusheeyey waxay noqotay in isaga iyo daanyeeradii kaleoo dhan ay biyuhu xanuujiyaan kii saddexaad markuu fuulay intooda kaleoo dhan baa isugu tagtay wayna garaaceen hor maxaa tolkay ku dhacay kii afraad kac buu yidhi intuusan muuska gaarin biyahana aan lagu shubin waxaa isugu tagay daanyeeradii kaleoo dhan way garaaceen kadib daraasadda waxay leedahay daanyeeradii mid baa laga saaray mid cusub baa la soo geliyey waxaa dhacay marka kan cusub markuu arkay muuska meesha soo laadlaada iyo tolkii oo iska fadhiya markiiba uu istaagay inuu laaco muuska daanyeeradii kaleoo dhan yaa isugu tegay mid kalaa laga saaray mid kalaa la soo geliyay daraasaddu leedahay kii cusbaa ee la soo geliyay muuska markuu laacay waxaa isugu tegay daanyeeradii kale iyo kii cusbaa oon xitaa weli arag biyahan dadka lagu rushaynayo wuxuu arkay dadka kaleoo waxaa samaynaya wuu isaga dayday daraasaddu marka iska garo waxay leedahay marba mid baa laga saariyey ilaa markii dambe lagu soo reebay 10 daanyeero cusub oonan arkin dareemin xanuunka biyaha qabow ee lagu shubayo laakiin mid walboo la soo geliyo ood muuska laac yiraahdo dhammaantood way la dagaalamaan maxaan ula jeedaa waxaan ula jeedaa bulshadu markay burburto waxay noqon inuu muusku waa qaranimadii soomaaliyeed biyahan lagu rushayna in ka soo qaad waa dhibka iyo gumaysiga soomaaliya haysta mid kasta u istaaga qaranimada soomaaliyeed oon muuska uga dan leeyahay waxaa la dagaalamaya tolkii oo dhan ma garanayaan sababta ay ula dagaalamayaan jiilna jiilka kaluu usii gudbinayaa dhaqankaas leanna waxaa la yidhahha bulshadu markay burburto waxaa qayb ka noqda noloshooda afkaar guracan afkaartaasna jiilba jiilka kaluu u dhiibaa jiil waxaa soo baxaya aan fikiraynin marka ilaahayna qur-aanka wuxuu ku ceebeeyey qofka aanan fikirayn walidaalika waxaana lagu yidhi keligaa markaad tahay wa fii anfusikum afalaa tubsiruun bal naftaada iyo ilaahay siduu u abuuray ka fikir cuntada markaad cunayso waxaad ka fikirtaa cuntadan falyandur alinsaanu ilaa acaamihi cuntadan aad cunayso idan waxaa lenahay shaqsiga muslimka ah ma aha dameeri dhaan raacda inuu noqdo waa inuu noqdo qof halbeeg leh qayim leh oo fikira taasaa innaga inaga luntay marka qayimkii wax lagu dherarinayay baa naga lumay waana midda ilaahay subxaanah wa tacaala uu qur-aanka inoogu sheegay waxaan ku soo gabagabaynayaa cali ibni abi taalib oo lagu sheego dadka ugu caqliga badnaa uguna afkaarta adkaa yaa maalin koox caraba waxay damceen inay xujeeyaan markaasay dhaheen caliyow maxaa adduunka u adag markaasuu cali shan shay u tilmaamay wuxuu yidhi waxaa u adag buurahanad aragteen buurahaad aragteen baa u adag laakiin buurtaad aragtay waxaa ka adag buu yidhi xadiidka maxaa yeelay birtu buurta way ka dhex baxdaa buu yidhi birta aad aragtayna waxaa ka adag buu yidhi dabka maxaa yeelay dabku wuu dhalaaliyaa maarta dabka aad aragtayna xooggaalena waxaa ka adag buu yidhi biyaha maxaa yeelay biyuhu markiiba way baktiyaan biyahana waxaa keena oo ka xoog badan buu yidhi daruuraha daruurahana waxaa riixa buu yidhi dabaylaha oo ka xoog badan dabayshaad aragtay xooggaa ilaahay siina waxaa ka xoog badan buu yidhi aadamaha maxaa yeelay qofka bini aadamka maradu markay gacantiisa ku jirtu yidhi cali dabayshu inay babisa mooye kama qaadi karto aadamaha ilaahay awooddaa siiyey sarkhaddaa ka xoog badan buu yidhi qofka hadduu sirkhaamo awooddiisu way tagtaa sarkhaddana waxaa ka adag buu yidhi hurdada maxaa yeelay qofka sarkhaansan markuu seexdo sarkhadda way ka baaba'daa laakiin qofka hamiga sare leh ma seexda buu yidhi cali idan waxaa u xoog badan buu yidhi adduunka hamiga shishe hanka sare bulshadu markay himilo sare xogsanayso higsanayso waana midda ilaahay qur-aanka nagu tilmaamay waxaan leeyahay marka ilaahay ha naga dhigo dad himilo sare higsada dad han sare leh ilaahay ha naga dhigo dad fikira oo mujtamacooda dhibka haysta farta ku fiiqa aan ka gamban siday rususha ilahayba farta ugu fiiqi jireen hada wallahu aclam wasali llahuma cala sayidina asalaamu calaykum waraxmatu baraka allahu fiikum sheekh qorsheed aad ayuu mahadsan yahay
هذا نوحان كسر دوينا يا ورالك يا عبد الله عثمان إنه أسألنا الله بكل مدود مشكي هذا وحن كلو كعذور دارنا يا إني كرالي أو وقتي أنصو يرين ما دام ساعدي نقدون تي وقتي أنصو يرين إن شاء الله عبد الله عثمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنسليها الشيخ نوح it's tough act to follow مركا وحن ليه العين وحنسليها سير إن شاء الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله إلا سبحانه وتعالى إن الشيخ نوح الشيخ نوح الأجر كسي كلمة قيمة ضبط النسوجي دي أنا جنوا عليها كرجين إلا سبحانه وتعالى إنه نجدك كوجر الذين يستمعون القول في يتبعون السنة وقولكم أنا أحسن دقيقة سعد نكون عمل فلله إن شاء الله تعالى أنت كذب إن وحن ربع إن نكون مهد علي أنا كوه الله مجا عقد دقة إن هول وذا نظر سمعت اسمه نومد عليه إن رجي دومر كي سوق من قابي حفلة آت كوقيمة بعد إن شاء الله تعالى هذا يدو مسيلة سبحانه وتعالى باركين وجودي كرو وحقنا الربع إن نحسه إن ضد كفرها بدن وما لدى دار كيمد يمرت الشرف ك كسوق بجيش حفلة مناسبة مجال دن وهاي كولومبس إنتي وحنوجي ذا ضد بدن أسمان بحكر واجي وينزر وحد مدة there's something good about وينزر مجال دن كيمد I don't mean to brag it but قف كستوف يا عنو أركض على غاو حلي رجوز بوسومري مركا وحرجيني أنا ضد خس كمان نقطة معلومة ما كمل نعم مريان ولا شيء يفرطون أيضا ما ليركي بدأ وجود أيضا إن شاء الله. and أنت أسكتيب. أنت هذا كي أوجد جن وحرب قصير نادي الشيخو. قفن قولوا الله قول مش مجوعة. ماي. مو مغشى واحد يرى قولوا الله القرآن كله سارن. سومالي هو تقع أمريكا حفلة لقب أم علي رضا وليمة. and نما الباب كل استجيا ضدكوا كلا سارة. نكي شيخو أقام لبسنا مقروح بدنا محوق له. والسيدة يا كانوا سين كانوا حالي هذا حق استاك مركني راه تفكر وحسيرني هو مركين العلني أركي نكي وحعلني وعناك بالله ويروريا ضك سانها ولا هذا نكي واسك عفس وحيرو نكن بيبي رجع ماشي كمسؤول كواك بديها نكي ماشي مركو تجي علماء ضغط قناة هيلب كي عن طريق معانا جيس لوسين جرس مالي علماء دي ماشي جوك تودلق غير ماشي رجع بنت فهمين واحد إنك هاس قرآن يقان ماشي على قصص عارف نكوا الدجالم وروحوا إلى لاك عبس القرآن بنقانا ما يلي الصبح مركو حجري حوا إيش شيء جاية حجري أنا قول الله نقانا هذا إتراضان ويقول القرآن متقانا تقول الله القرآن كسرتين ويقول مركو حجري الله كبغى أو قول الله القرآن كسرنا أنا عرمة هاي كسرنا ما أنتوا حمري سا سومالي سومالي على كسر سوما إن مركو حين ده الهاي نين سومالي يا سومالي ده لقى هزمارين نين سومالي يا سومالي لقى كورمارين نين سومالي يا سومالي ده متقن على لقى سارة عملو ديدن إن وحاربا وحيرنا إيدين شيء سومالي ما كلاقي حليه سومالي استمر هرت وحاربا عدي شكي وجدت أمس لوا سياسة دي بروفيسور كوسو 2016 بيشرحها هي ماها إن سياسة نشاقكم لها كرسي ندوني منه لكن وحاسو مالذي اللي جواي أنت مدير أنت استأجته بل دنت جود واستأجته وحلاقي يا بنت بدن مركينين دوذي أما قف هلاي ودو هذا متقن عريف البن هاي أما متقن هاي جوال هاي البن كسب جدا شيخ هذا وحوك دواجي هم هذا سر مركوك هلاي وحلاقي أتكلم وحوم هذا حكم هذا وحلاقي أركي سنين سو ماله وقويها إنه وبيج دي علم جمادي كجاري دين ده نحكي قنا أنت ما لسه استجوب حير هذا نيره والبن هاي قبل كي حقوق ضا ودودا قبل هبل ما كسر جدا قبل كي ودوديا يعني دب معها ينقف كقبل كي ودفاع ما قبل ودفاع ما شخصي لكن وحاسليه هو منجاب أما لانجاب شو ماله قبل كي واستكتر لكن فكر كاستجوب فكر منجاب أما لانجابه ما هي اللي قف كوحو ودا إن ودفاع أما وكان بينجري ومضن بحكله ودا إنه أطريه أو مسؤول كنا قصوا مالي دن، مركين أنت مال استأجر عن ريال بقى قتلني يا، يعني واحد لقى حماة، مركو حاسليه هاي، أنت هالكين جوكتي أنت دقي سنة سو حاسليه أنا مو استأجنو، سومالي نمضه، إيه ولا نمضه، إيه إسلام نمضه أنا استأجنو سومالي متقن أو حدا أنت جودي وكجرت لدفاع، إن وحرا وحيرنا يدين دور مرة تاريخ السومالية مدابر ما بيتيري تو أمير ساكنز. وقتی گومیسی کار داشت استان سومالی گومیسی واشیران شنبه اوقاتیان کورلیش که در حیم گرانیه، لکن سنتریز لیره هفت سنتری لیره سومالی واشرتی شنبه سوقه بیس مدت وحلو دگرلمیه شنتی استانو
shantii horo in labaan midowday Soomaali waqooyi iyo mataqaana koonfur dagaalba waxa lagu jiray intii muddo shantii saddexdi kale la soo celiyo haafasad tiriga bacdu wala farisay Soomaalida waxa leeyahay shan aan u qaybino shan beelood 1 2 3 4 8.5 I'm not going to get into details of it marka tii waxay dhashay shaaka xariir loo bixiyay mataqaana 4.5 waya hadaba hadana wala shari waxa leeyahay Soomaalida shaqal ha loo qaybiyo oo maxaa horo la qaybinayaa marka waxa la yiri hada shan gobol ha loo qaybiyo koolo bana laan gadaal ha laga raaciyo muhiimadda taas aan ka leeyahay waxay tahay markasta oo Soomaalida hal qaybiyo la yiraado dadka meesha ku babaayo waa Soomaalida dadka dhibka qabo maama waxa jirta afrikaan oo dhahayso when two elephants fight it's a grass that suffers marka ragga wax qaybinayo iyo ragga wax qaybsanayo midna dhibka ma qabaan laakiin gabadha miskiinta oo Soomaaliya joogto oo shan taaruurto ma caruur quxuti ku hayso dadkaas baad ka dhibaatada qabo ilaa yoomina hada aniga markii siyaasi inta soo istaagay ama qof oo u dagaalamay dadka masaakiinta iyo taaba haday jiraan way yihiin tabaan laakiin waxaan leeyahay ma badno marka waxaan leeyahay taas insha Allah taala hada wixii ka dambe inaan badino oo dadka ay u dagaalamaan danta guud ciwaankeena caawu wuxuu ku saabsan yahay in waxa afka qalaad aan u magacdarnay change the conversation new perspective to peace justice and equality waxay iga su'aal leeyahay Columbus diyaar ma u tihiin inaan badalno san wada hadalno Soomaalida hadda waxa dhacday xataa markan wada hadlayno waxaan sameynaa waagi hore geed tan farisna wada hadal jirnay maanta waxa waayo mid Ethiopia waadaya mid Kenya waadaya san wada hadlayna hataa laba qof oo Soomaali ah oo farisna wada hadlaysa ma jirto mar walba loo kala turjumaa mar walba waa loo dhaxeeyaa tan waxaan is leeyahay tan meesha hadda meesha aan joogno na dhigtay waayo waxaan rajaynayaa maalmaan maxkamada inaan ka baxno markaan ka hadalno cadaaladda iyo sinaanta iyo mataqaana wanaagii walaaltinimada dadka qaar waxa laga yeynay Israa'iil raayiga waa raayiga galbeed laakiin raayiga raayi Islaam waa waxaan rabaa in aanan ku dheereeyneen inaan taariikhda Islaam markaan gadaal u weyn waqtiga Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam saddex in waqtiyada waxa jirtay very critical aniga shakhsiyan aan isleeyahay oo Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam soo martay saxaabadii Nabiga markii waxay ku soo dagayay godkii qaar xiraa uu ku jiray kaliis buu ahaay in waxay ka badaw waxa soo tanqisaday asiga Abu Bakr markii soo horay godkii ay galeen asiga Abu Bakr bay ahaayeen Nabiga intuu san geeriyoon kadib ka hor waxay ka hor khutbadii waxa soo tanabiga Cali sallallahu alayhi wasallam u jeediyay oo la dhigi jiray xajatul wadaa waxaaskii Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam waxa jikii ugu horeeyay ee ku ugu dambeeyay ahayd Nabiga waxyaalaha ka hadlay I hope in qof walba Soomaali dhigaysan lahayd ama akhri lahayd ama dib u eegi lahayd details kama galiya laakiin waxyaalaha ka hadlay waxa ugu muhiimsanay cadaaladu aad uga hadlay wuxuu ka dardaarmay qof walba oo muslim ah inuu qofka kale oo muslimka walaalkiis yahay wuxuu Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam ka dardaarmay in qof muslimna qofka kale oo walaalkiis uusan xaqiisa qaadanin ilaa asagu wuxuu amra moogiyay Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam wuxuu ka dardaarmay dumarku aad uga dardaarmay een maanta ninki yiraahdo markan ka hadlayo waxa isleeyahay maybe it's feminist in la yiraahdo laga yaaba laakiin Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam dumarku ka dardaarmay in ma taqaanay la dhaqaaleeyo oo laga warhayo oo la tixgeliyo oo la xushmeeyo maxaan oo la jeedaa muhiimadu waxa tahay maanta hadii Soomaaliya inta istaagnaan dhahna warniyo waxa dano ee Soomaaliya aan ka wada hadalno oo danta gudaan ka doodno waxa laga yaaba afar qof iyo laba qof inaan ku bilaabano Nabiga Cali sallallahu alayhi wasallam taayada khutbada uu jeedinayo ina riwaayad ka tabada waxay marayaan 100,000 ka badan ba maanta khutbada dhigaysanaysay eso ina I'm a good friend professor ku wuxuu magacdaa total resignation yaani inay Soomaalidu si dhab ah u diibtay laakiin waxaan isleeyahay still hope rajo waa fiican tahay hadii la helo ninka siyaasiga inuu yiraahdo war aniga reer qabiil lama yiri reer gobol lama yihi danta Soomaaliya ka aan u shaqeynaya waxaan rabnaa inaan abuurno jawi kreed gareeyo ama fikirka taageeray ninka walaalkii Soomaaliga oo boosaaska ku nool inuu u dagaalamo ama u campaign gareeyo ama ka xumaado dibka gaaray walaalkii Soomaaliyeed oo baydhabo ku nool waxaan rajaynayaa jaw inaan kreed gareeyna kan baladweyna kulan inuu u dagaalamo xaq walaalkiisa ku nool ama ku dhibaateysan buulaxaa yani fikirke qofka inuu asaga shakhsiyan reerkiisa iyo qabiilkiisa iyo gobolkiisa ka tago ka fikiro waa fikir aad iyo aad u liito islaamna kamid ma aha civilization nama sheegin yani fikir aad u hooseeyay
soomaalidana dadka waxa u maleynaya aad u practice garee inay yihiin marka fikirka asaga aan ka weynaan insha Allah taala waxaan rajaynaynaa hadii dadaal kale muujiyo inaan ka weynaan doono hadal kama rabo inaan ku dheeraado waxaan rajaynaynaa maalin maalmo maxkamada in la helo soomaali danta gaarka aan fiirinay ee danta guud fiiriyo aad baa maasantiin salaam aleykum waxaan rabaa inaan u yeero waana idinka codsanaya in loo istaago saaxiibkay Dr. Rashid السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأنا ذم السلامي مركو هري وحن مهدو علينا يا دتك شرفت له سوق من قابيي الحفلة دن أد ونكسن لما قع بحضي الصومالي سمن طلبات وحن تعال هاي إن مهدو عليو صاحب كي ما ولال كي بروفيسور عبد كوسو وأرنتن سو أبا صومالي سمن تصدحاد وحانو مهد علينا دادك دان كسو قيب غلاي حفلة دان خاصهان دادك رير كولومباس وادكو مهد سنتين ساد نو سود ويسين حالة دا ينعاو كهد لنا وصومالي سيمن وارين آد اوان اكسن حال كيدا والا سمين كراويان marka inta aanan arintaaba ka hadal waxaan jeclaan lahaa inaan xoogay yar ka hadlo qarniga 20aad isbeddelka weyn ee adduunka ka keenay ama dhinaca dhaqaalaha hadeen eegno dhinaca technology-ga dhinaca siyaasadda dhinaca bulshadu sida ay isu dhexgalaan xiriirka ummada oo kordhiyay dulqaad kana uu keenay cadaankii iyo madawgii oo aragto inay heshiinayaan oo waxaad aragtaa qarnigaasi inagoo maanta Mareykan ku nool in uu madaxweynaha Mareykanku uu yahay maanta nin African American ah macni qarnigii 20aad halkaas uu maraya ka su'aasha imanaysa marka waxa weeyaan in Soomaali hadaynu nahay qarniga 20aad muxuu Soomaalida ka bedelay waa inay su'aasha iswaydiino weeyaan dhaqaalahan laga yaabo in wax ka bedelay laakiin runtii wali waxay nahay ummadaha ama ugu faqiirsan adduunka wali Soomaaliya were one of the poorest be committee technology we in soo yara gaadhay ma sha Allah waxaan u leenahay kumaan kum website iyo ganacsatadu ma isticmaalaan laakiin bulshada marka eegto xiriirkii bulshada anigu sida aan aaminsanahay wali wax uu ka bedelay ma jiro tabti kun yasdeed boqolkii laaha umba ila maantana la yahay marka su'aasha in Sweden-na waxa weeye why maxayna isu bedeli lahayn maxayna haysta adduunkii oo dhan uu isbedelay inaga maxayna haysta what is the problem marka intaan la su'aalaha gaarin kulliba professor Abdi Kuso laftigiisu arrimaha uu ka hadli doonaa taariikh yar oo ma aragtay background aan idin siinaya oo dadkii reer galbeedkii bariga ayna soo gaaray 1800-kii waxaa yimi nin Ingiriis ah dhinaca Soomaaliya waqooyiga areadaas uu yimi Soomaalidii buu kala bartay qabiil qabiil buu kala bartay wuxuu sheegayaa qolada ka fiican macnihi buugiisa oo dhan wuxuu ka sheekeynayaa Soomaalidii sidii loo kala qaybin lahaa wax wanaaga uu leeyahay Soomaalidu waa one united Somali kama arkaysid buuga waa kala qaybi sunbuuca 1905-tii sidii kale nin kale oo isna James W. Kirk la yiraahdo baa yimi Soomaalidii sidii buu isna u kala qaybinayay
kulliba dad unbaa waxaanu u sheegay oranay qoladaas waa laga fiican yahay qolada waa laga badan yahay een nin kale baa yimi isaguna oo la yiraahdo een I am Lewis isaguna waa dhintay Allahu naxariiste een Allahu naxariisto waa kulliba ahlul kitaab qofka duu yahay Allahu naxariisto weeyaan inkastoo oo maareeytay isaga laftigiisu waxa uu inaga qoray aanay maareeytay wax wanaagsan ahayn oo ina kala qayqaybinay oo kulba leeyahay een qabiilkaasa qabiilka ka fiican qabiilkaasa ka badan macnihi wax wanaag oo doonaya Soomaalida isu keeno kama arkaysid wax uu qoray oo dhan een minoritieska ama dadka laga tiro badan yahayna een hadallo aan fiicneyn buu aad iyo aad laftigooda ugu qoray marka maadaama qarniga 20-aad uu keenay inay bulshadu isdhexgasho oo bulshadu isu dul qaataan Soomaaliya waxa jirta bulshadii Soomaalida in la kala qaybiyay taariikhda ay bilaabmatay ilaa imi kala ma garanayo laakiin hadii jeer dadka waxa laga dhaadhiciyay Soomaali waa afar tawaween waa garanana magacyo ma sheegayno laakiin afartaas macnihi pure Soomaaliya ayaa la yiri wixii inta ka baxsan waxa la yiri ama waa Soomaali dhiman oo nasab dhiman ama Soomaali ba maaha taasa keenan marka waa kala sooc weeyaan een marka waa aya Soomaalidan kale la sheegaya een horta Soomaaliya lama tirin ma aragtay tirakoob lama sameeynin laakiin marka qoraalo far badan la eegay Soomaaliya marka saddex qaybood loo qaybiyo 1/3 waxa weeyaan dadka la yiraahdo minorities ama dadka laga tiro badan yahay way badan yihiin runtii way badan yihiin magacyadooda waan sheegi karaa Somali Bantu oo taariikhdooda ama cidda ay yihiin iyo meesha ay ka soo jeedaan kulliba Cabdi Kuuso baa wax ka qoray Somali Banaadiri oo iyagana xadaaradooda la garanayo ilaa 1500 years ilaa 2000 years Ashraf Barawani Yibir Tumal Gaboye Arab Salah Yahar Bajuni Chachi way badan yihiin marka iga raali hada hadaan magacyada kale aan xusuusneyn waxa soo dhe marka sugeyso waa 3 million people kama yara laakiin dhibaatadu waxay tahay marka la yiri identity-gii Soomaaliga ma qaadan karaysid oo waxa tahay other qof 1500 years 2000 years joogay up joogay in laga qaado Soomaalinimada taas laftigeedaan Soomaalinimo ahayn ninka sameeyay waxaas ayaan Soomaali ahayn marka dhibaatooyinkaasi way soo jireen muddo fara badan bay soo jireen halkeedina ilaa maanta lama hayo een ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa een Soomaali siman barnaamijka ay wadaan inay meel kasta gaadho oo aqliyada Soomaaliga qofka Soomaaliga aqliyadiisa bedesho oo sumcadeeni iyo sharafteeni Soomaalinimada ahayd dib loo soo celiyo een marka dhibaatooyinka een kala soocaas uu keenay way badan yihiin waxa kamid ah colaad iyo naciib kaas oo soo jiray muddo aan la tirin karin dadlaan iyo nabadgelyo baqitaan buu keenay dadku kala baqayaan inaan la is-aaminin in cuqdad uu qofkaasi yeesho khaas ahaan anigu waxaan ka qoray education-ka waxaan ka qoray carruurta
in education ka caruur fara badan oo ka tagta iskuulada sababaha ay uga tageen waa qolo minorities ah sababaha ay uga tageenna waxay u badatay in social identity ama yaani identity Soomaalinimadii oo loo diidayo oo waliba harassment lagu sameeyo haruutana hadaad aragteen iskuulada waxay sameeyaan wax la yiraahdo bullying harassment bay sameeyaan ilmo yar oo ama ma aragtay qolooyinka minorities ka u dhashay meelaha laga badan yahay aad iyo aad bay ugu adag tahay sidii uu uga bixi lahaa dhibaatooyinka waayo ma jiraan institution-kii la dagaalamayay kala sooca ilaa imanka ma hayno Soomaaliya ma hayno intaas aan soo sheegay oo dhan maanta weli Soomaalida way dhex taalaa qarnigii 21-aad bulshadeenii Soomaalinimadeenii weli qabiilkaasa ayaa hortaagan sidii uu sheekhu sheegayay diinta islaamka hadeen dib u fiirno uma malaynayo anigu inaynu isticmaalno diinta islaamka sidii laynoo soo faray marka marka minoritieska aan soo sheegay dhibaatooyin fara badan ba haysata xagga siyaasadeed waa xaweeyaan weak representation ba jira 4.5 ba laga hadlay 4.5 ama others sida qof 2000 years soo joogay macnaha kelmad others see already is just idea institutionalized discrimination laga dhigayo marka uma maleeynaayo inay socon doonto adduunkana laga ma arag mana socon kareysa Soomaaliya haga wax barasho dhibaatooyin bay keentaa ta ugu daran waa identity qofkii Soomaali weeyaan Soomaali nimadiina ora hora looga sheego leeyd Soomaali maba tihidba marka ansriyada noocaasi hore way u shaqeyn weeydi haddii aad eegto Jarmalka yahuuda siduu u galay way socon weeydi hadaynu fiirino Mareykanka way socon weeydi South Africa way socon weeydi marka teena way macnihi intaas oo sanadood ay wali soo jirtaa marka halkii inaan ka shaqeyno weeyaan dastuurka Soomaaliya guud ahaan wuxuu oranayaa Soomaalidu waa isku wada mid oranayaa laakiin ma kama hadlo ama ma laha sharci ama qodobyo ka hadlaya takoorka ama discrimination ka ama justice injustices ka socda qodob uu ka sheegay ma jiro nin walow fadhiya meesha dastuurku waa online buu ku jiraa internetku ku jiraa af Soomaali af Ingiriisi buu ku jiraa kama arki karisid discrimination wuxuu soo hadal qaadaya ma jiro xuquuqda bini'aadamka kama hadlayo mushkiladda ugu weyn waxa weyn xeerkan oranaya afar wixii ka baxsan Soomaali maaha sidii uu sheekhu sheegay hadaan la hor istaagin hadaan qofku ma aragtay ka fakarin aanu la dagaalamin Soomaali waligaa ma sinana saasun baa la soconaya taasina meel inama gaadhsiinayso 50 years from now hadaan saa ku sii socono meel ma gaadhino marka dhibaatooyinku way badan yihiin kulliba Dr. Kuso baasna si wadi doona caruurta aynu korinno beenta iyo khuraafaadka aynu ka ilaalino oo aynu runta u sheegno oo aynu dhahno Soomaalis waa Soomaali siman qof qof ka sareeya ma jirto we are all equal waynaynu ummadaha kala fiirida imika Ethiopia hadaad fiiriso waxay leeyihiin intaasoo qabiilada bay leeyihiin laakiin sharciga kala saara
qof Ethiopian oo qolo oransa anaga qolada ka sareysa ma jirto 21st century maqli meesid ma la arkaysid waxaan u baahanahay bulsho Soomaaliyeed oo loo dhan yahay oo qolo kasta qof kasta uu ka yahay participant bulsho ku dhisan sinaan iyo cadaalad baan u baahanahay waxaan u baahanahay dad u diyaar ah inay eribtiraan kala sooca soo jiray ee ka soo jiray Soomaaliya intaynu garanayno taariikhdeena oo dhan ba aragti dheer baa loo baahan yahay leadershipka aan haysanaa anu weligay sheekhuna wiidhi baan umalayn weligay ma arag nin ama madaxweyne ama wasiir meel ka hadlaya oo oranaya qadiyadda sinaanta ayaan ka hadlayaa ma arag intaasaan umalaynaya hadalkii ku soo gaabinayaa runtii Soomaali siman waa barnaamij fiican niyadda qofku waxa jirta psychologically qofka is oranaya qof baad ka sareysaa qofkaasi psychologically wuu bukaa waa run you can look it up kan kale ee la xaqiray laftigiisa isna bukaan baahaya waa nin walaalkiya ayaa le waan kaa sareeya marka dawo ayaanu baahanahay seensu daweyna marka ilaahay baynu leenahay soomaali simanna insha allah dadaal bay wadaan waana hagaagi doontaa insha allah intaasan hadalkayga ka baxay aad u mahadsanyahay Dr. Rashid haddana waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkay Shariif Cali Hashim Ahmadullah Rabbil Alamin Hamdi Ibadihi Shakirin Al-Dhakirin Hamdan Yuafi Ni'am Allahi Alayna Wa Yukafi Mazida Wa Salatun Wa Salaman Ala Al-Mab'uthi Rahmatan Lil Alamin Nabiyana Wa Habibana Wa Shafi'ana Muhammad Ibn Abdullah Sallallahu Alayhi Wa Sallam Ahibati Fillah Assalamu Alaikum Wa Rahmatullahi Wa Barakatuh سلام كبعدي شن دقيقة مال مكو غير كران أمالينا يا جنتلمان لأنه وحن كسوة تلقى لي بمبيالا ربعين انتورة هذا شن دقيقة اللي أقدر واسكد إعلان لها طبعا الدين اللي أقدر جزاك الله بكر أن إلهي وحوليه سبحانه وتعالى رفارس كو هرس عن قاذن الكتاب كان كقاذنين إلهي وحوليه واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا اسكو حرنا هذا هنا كلتقنا رسول كان وحول له صلى الله عليه وسلم بل فيري اخوتي في الله حديثنا لا فيري ضد مسلمين انه الجماعه رحمه والفرقه عذاب لا اله الا الله جماعه والرحمه بس ودغيس مركه ددك مدني ما هلان مركه كلا تغان عذابك وايمد دكتور رشيد هرتا جزاك الله خيرا ران له مسقوني لك بوينت يالكي بعدا ودا تابتي هذا كان اسو نقنايا نينك دحايا وا كاسري وا جيري تاسو الله با انو جيري laakin kan la leeyahay asna waxaan ka rabaa kan la leeyahay wa ka sareeyo inuu yiraahdo la tasqini ka'sa al-hayati bi dhillatin bal asqini bil 'izz ka'sa al-hantali warha i waraabinin galaas dunido dhan ha isiinina galaas sibir ha isii adoo ixtiraamays jawaabta taas la raacinayo ilaahi mahad iska badi waxaan mahad weyn u celinayaa Soomaali siman dadka Ilaahay subhanahu wa ta'ala u waafaji ee kamid yihiin Dr. Kuso Dr. Rashid iyo asxaabta kale aan magacyahooda qaran garanay qaran garanayna jiro Ilaahay sawaab ha iniga siiyo laana waxaan mar horan raadinayna waana sugeynay Ilaahayna waxaan ka rajaynayna subhanahu wa ta'ala innahu samii'un mujib Ilaahay inuu da'wadeen aqbala caawa haduu qalbigeena wanaagsan yahay wallahi waa suuro waana aqbala Ilaahay subhanahu wa ta'ala ahibati fillah waxaan isku dagaalownaa Soomaali hadana reference aan u noqono kitaabkii Ilaahay sunnada Rasuulka sallallahu alayhi wasallam u fiirsada xadiiskan innakum satahrusuna ala al-imara wa satakunu nadama yawm al-qiyama fa ni'ma al-murdi'a wa bi'sa al-fatima wa bi'sa al-fatima wa qala alayhi salatu wassalam hadith kale wuxuu leeyahay إن شئتم أنبأتكم عن الإمارة وما هي أولها ملامة وثانيها ندامة
وثالثها عذاب يوم القيامة إلا من عدل. حديث كسفيري بارك الله فيه والنبينا صلى الله عليه وسلم حقيقة في عنا وحكا قاضنا وروا أقه إنا جعشين ملح تنمو كل جنوة وضع جعلنا لكن وإني شيقا محيطها ملح نمو مركو أقهر الناس نوجين ريد كاربت أو بين بين ألغو دقايا خدانا حق سعنين قدال دنبنا محا إيمانا واتنا وحا إيمانا يسو إن لس إيديه وحنه يستعمل قارب قارتك لإنو إيديه تلواد وحا إيمانا يسو شلاي إنا شلاي سو دتك وحكا قشي تنسد حد أو قدرنا محاوة عذاب يوم القيامة إلا من عدل هلا الله قريبي كي عقالت ولا ما هنه عذابت وكجرا مركز صوماليا يان أباهنه دت في عنوان وكجران الحمد لله ولي دد وانا كسان والله وانا كجران سيدو حديث كير الرسول صلى الله عليه وسلم دد حق كتاقا واله إلا يوم القيامة وان هي سنة دد مثقفين دد وان هي سنة دين يغانو محال ربا لكن إن لقد دورت ددك أفرتي مشايقة سيدو الدكتور رشيد فارح يري أفرتي واوضا نقالنا ييهين ورئينا اسكن نقطان أفرتينا 4.5 لح بالله أوديبا برابيبل ورلح بالله أوديبا ورلح بالله سيا كدجية مركز دارتان حتى مركز دورانيسان مبايع السماية نينكو ربها النقضة قعنجلية نينك ورسومالي والليسي قانا والله العظيم قلبك إله أقول لك إنك استويق مجال كولومبوس وأقان أني هدا إتر هذا قلوبت إله أقول لك هدا إتر هذا طبعا صوبح صوماليا والله هو كوسو بحنكرا قلوبت إله أقول لك وقرنا يا منك علامات وسمينا إله مخياني كرت حتى سكست أني بين هدا يقشت أفك هذا الصوص هرايا بك هذا الكاذي إما قلاي أحبتي في الله وحرب إنا سوقاته أرنال تومبي واتقانين المؤرخ التاريخ المعروف وحيري كنتن يلبا تاريخ مدنية يحضارات عن أسو جوغير وباري كل قد وابابئن والله سومالي تاسان أقبقى هدان إسدبق قبلين أو سيمن للراعين ألا سيمانين والله والله بابا هدا بنا لقيب سدي والله كلا قوقوة بحجر لنك شاعر كاها فإنما الأمم الأخلاق ما بقيت فإنهم ذهبت ذهبت الأخلاق أمّا دورنا لقول شيء بأخلاق واي أخلاق ذي هدي بحظه نكستو وتجي بسوي المهم حان أشياء جينا أحبتي في الآن إذا ليرنا الله شيء كيستا والله العظيم وضيعنا هاي لكن إذا لير هذا أجعله مثلا إذا مر مركي استهجا مركي هذا أجعله هاي إن موت كود الله جسدي كلام أغاني سيد ما لرب من راديكال الشيخ أما مرت أورا وركن حارة وراء ما حد ركض ولا بسيد ور هذا شيء كي وحج عليهم أصلا وكو شيء جا وحور ربه قارا وحي ويدي إحنا ورسومال ورزيست حقيقة إذا ليرا إترى أنتم كرلت سير رجست ويانا محاوله دين 4.5 كان لشيء جاي محاوله هسينا دين أمريكان كان رجست إذا كان رجست ورسر رجست ما هني توقتنا نقله هنا هنا أفسر ردتك أحبتي في الله هذا كم مرة بينهم كل يرابه شيطان ونرح قلي أثرك وحكيمه شيطان كوحلي المغرب كي ملو فري صنايا dadu gaada reporter lo keenay mid imaanayo wuxuu leeyahay maxay haysa adiga aniga wallahi ko an khamr soo sii ah tooba keenay iska dhafaalay war aw nin kale ma lahayo ko kale imaanay wuxuu leeyahay aniga ko an zilo ku soo rid war tooba keenay wa la dhaafa ula ilaahay rahiim way asoo ciil haa shaytaanki iblis laanatullahi alayh mid imaana magribnimadi asoo rooray haye baba maxay haysa adiga aniga laban madax isku soo galiya arwiilkayga wa kana inta soo istaagu leeyahay inta fariisoo kan raadina Soomaali waxa saahay waxaan ku soo gabagabeynaya teeda way dheertahay laakiin marba sheekhu way soo fiirfiirin oo saaxibka Ismaaciil Iblis alayhi laanatullahi alayhi asoo dhafoora heesta lo tagay zaminka la joogay markaas la yiri Iblis oo masaxatid adiga 24 saac waa shaqaysaa maxaa kugu dhacay wuxuu yiri qol Soomaalida dhaha soo baxday hadda waxaan ka baqaa inay ibaadayso wasalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waxaan rabaa inaan u yeero walaashay Qatra Maxamed Shire Qatra waa umahad celinaya walaalaha Soomaaliyeed oo la yimid barnaamijkan Sinaan oo ah wax runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan qalbiga kaga jira cidii Sinaanta ka boodeysa iyo cidii tabaysa in Sinaanta loo baahan yahay labadaba waa arrin aan u baahanahay inaan konfaranta gareyno marka walaalahaygaas waan umahad celinaya oo magaalooyinka kala nooga yimid oo Columbus Ohio u doortay inay maanta ay Sinaan kaga dhawaaqaan ama ay nala wadaagaan wuxuu barnaamijka Sinaan ku saabsan yahay
kastoo xogaa yar barnaamijka bilowgiisa ka soo daahay inta aan ka ogahay professor Kuso iyo Faisal iyo intii kale oo ayaguna ma aragtay barnaamijkan ka shaqeeyay waa barnaamij runtii soo dhaweyn mudan waxay aniga ila tahay sinaan hadii la raadinayo sinaan maxay ku iman kartaa sinaan aniga waxay ila tahay in afar arrimood ay u baahan tahay si sinaan loo helo sinaan marka hore waxay u baahan tahay in la helo cadaalad cadaalad si loo helo cadaalad waxaa loo helaa in la helo xeer cadaalad ku dhisan waxaan u maleynaa dad islaan ahna diinta islaamka cadaalad ka weyn ma jirto hadaan ayada ka boodnoon ayadii ka dhixil weyn cadaaladii aan iskula dhaqmi lahayn xeerkii meel kale oo hadda laga raadinayo ma jirto waxaa ku xiga in la helo hay-ado fulineed hay-ado dowli ah oo fuliya xeerkaas shareecada islaamka xeerka dhaqanka soomaalida xeerka bini aadanimada hay-ado fuliya oo raaca garsoor taxgeliya waxaa kale oo ku xiga qodob saddexaad ila ah in la helo leadership ama hoggaan nadiif ah oo aaminsan inayna dadka ka weyneyn inaan sharci inaan qof ahayn ee ay tahay sharci waxa ayagaba keena waxa ayagaba wada waxa ayagaba hogaamiya oo midda kale oo ugu dambeysa oo aada iyo aada muhiimadda ugu weyn ila leh waxay tahay in la helo muwaadin soomaaliyeed vigilant citizen soomaali ah waxay ila tahay inayna na diiqin meel soomaalinimo ka hooseysa for inaa wax lagu gaarin point five inaa wax lagu gaarin haddii inta la isku doobo point five laga wada dhigo haddii six laga dhigo haddii seven laga dhigo aniga waxay ila tahay soomaalida iskala reebreebkeeda inuusan wax macnaa sameynayn hadda intaan kusoo gaaray dr Faisal uu ka hadlayay qof soomaali ah oo leh qof kaleoo walaalkiisahan ka fiicana aniga oo macnaha dib u dhiganayo waxay la tacaawo inaan loo joogin halganka siyaasadeed iyo loolanka siyaasadeed oo dalkeenna iyo qaranimadeenniba gacanta ka saaray oo burburka noo horseeday oo aan rubac qarni dhex taaganahay aan isku sii kala reebreebayno qabiil walba uu wax badan la cararayo meel u geynayana unusan garanayn xuquuq u gaara oo raadinaya kuwa foorka ama dhibcaha waaweyn ayaga qaadanaya waxaa loo baahan yahay inay isweydiiyaan ama annaga aan isweydiino xaggee waxaas ay qaateen ay la galayaan basic rights qofka bini aadanka xuquuqdiisa ugu muhiimsan xuquuqda qabiilka ma ah aniga xuquuqdeyda waa ta nafteyda waa ta nafta khadro waa nabadgelyada qofka bini aadanka waxa ugu muhiimsan xuquuqda koowaad ee uu leeyahay waa inuu nabadgelyo helo nabadgelya wax walba ka dambeeya xataa maaragtay waan aqaanaa Maslow hierarchy of needs hoy iyo maaragtay ishag inuu qofku wax cuno helo iyo waxaa ka muhiimsan qofka inuu nabadgelyo helo sida loo dhibaatoonayay oo loo kala cararayay oo walaal walaal u dakhraayay oo magacyo beena loo kala qaadanayay qof walba cid luu soo istaagay qabaailka hadda dadka kaloo walaalahooda maaragtay sinaanta ay la siman yihiin u diidaan maxay ayaga haystaan maanta soomaali qof kasta point five kasii hooseeya ummado kale jinsiyado kale qaaruumo kale ayaan maanta annagoo dhan kulligeen minority u nahay geeska africa inaa minority ku noqono ayaan oo nala ofer power gareeyo qarankeena dhan nalaga qaato within 5-10 years sidaan haddaanaan iska bedelin maxaan sheegaynaa maxaan noqonaynaa marka ayadoo qarankeenni dhan gacanteena ka maqaya oo midnimadeennii maqan tahay in qabiil uu soomaali ahay uu qabiil kaleeto yiraahda anaa kaa fiican ama qof muwaadin soomaali ah muwaadin kale ka fiican yahay waxba islama leh discrimination waa ka jiraa adduunka qaarumaha adduunkao dhan waa ka jiraa waddanka aan ku noolna waa jiraa rasiisim wax la dhaha waa jiraa waxbuu ku beyskareysay waxuu ku beyskareysaya midab qaarkiis waxuu ku beyskareysaya diin waxuu ku beyskareysaya af waxbuu ku beyskareysaya keenna muxuu ku beyskareysay soomaalidu afka kuma kala duwana inteeda badan
soomaaliga mayga ugu xagee waa fahmaani waa aqaanaa soomaalida midabka kuma kala duwan kulligan waa isku egna soomaalida dhaqanka kuma kala duwan soomaalida diinta kuma kala duwan discriminationkeennu waa baseless marka inaan annaga dhexdeenna aan isasii kala midab socno oon dhahno reer hebel saasi saasi leeyihin horta wax macnaha ma laha waxay ila tahay in changigaas loo baahan yahay social change in loo baahan yahay social justice in loo baahan yahay intaasoo dhanna waxay keenayaan haddaan sinaan la helin cadaalad lama helin haddaan cadaalad la helin sinaan lama helin haddaan labada la helin horumar iyo higsi iyo qaranimo iyo soomaalinimo midna lama helin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh haddana waxaan u yeelayaa sadiiq cali sadiiq cabdi rather sadiiq waxa uu ka mid yahay asaasiyaasha soomaalisan wuxuu nooga yimid minneapolis marka waa marti meel fog ka timid lasoo dhowa insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ismaaciil aada umaadsantay waana kaaga mahadcelinaya marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo sidii dadkii iga horreeyey wiilashii gabdhaha xafladan quruxda badan soo agaasimay gaar ahaan reer colombos aniga hadalka waxaan u malaynayaa laba daqiiqa oo badsado waxaan rabaa inaan la wadaago kelmaddii jacfar mataan oo runtii wuxuu yidhi waqti waxaa la gaaray waqtigii dal soomaaliyeed iyo dad soomaaliyeed oo qurux badan la yegleeli lahaa ama la heli lahaa marka ha loo heeliyo soomaali siman aniga dabcan waxaan u qaabilsanahay social mediaha waxaan rabaa keliya haddii ay jiraan dad dhaliilo ama taageero ama su-aal ama volunteer ama iska wax u qabso noola shaqayn lahaa waxaan rabaa inaan tilmaamo ka baxsho qaabka uu qaabka ay noola soo xiriiri karaan ama ay muxuu ahaa warbixintooda noogu soo gudbin lahaayeen waxaanu leenahay website websitekaas waxaa la yidhaahdaa somaliseman.com sidoo kale waxaa macnaha redirection baa jira isagana siman.so labadaba annagaa iskale websiteka saad u arkaysaan waa ka dabcan haddii ay su-aalo jiraan si toosaba email oo loogu soo diri karaa ama telefoonada ku qoran baa jira ama forum oo aan dhowaan rabno inaan dhammaystirno ayaa jiri doona dabcan englishna waa leeyahay soomaalina waa leeyahay websiteka dabcan soomaalidu meelo badanay kala joogtaa luqado badan waa lagu hadlaa lakiin annaga waxaan focus garaynay luqadda soomaaliga oo aan dhowaan dhammaystiri doono qeybaheeda kala duwan englishka almost waa dhammaystiran yahay waxaan leenahay social media oo facebook leh twitter leh google plus isagana leh intuba iyo youtubeyo intuba macluumaadka inta aad ka aruurino soomaaliya guud ahaan aan kaga soo aruurino meeshaas aad ka heli kartaan marka waxaan rabaa in case qof uu ku qanacsan yahay hawsha aan wadno waxaa jira membership page uma baahna inuu wada buuxsho dhammaan membership page-ka the only thing uu buuxin karo hadduu soomaaliya joogo hadduu yurub joogo hadduu north america joogo membership page-ka waxaan jeclaan lahaa inaad ila aragtaan aada u baahan tahay inaad buuxiso emailkaada iyo locationka aada joogto bahda soomaali siman weliba meelaha estect saaran tahay ama calaamadan xidigta ah yaad u baahan tahay inaad buuxiso haddii aad ku qanacsan tahay waaye muxuu ahaa barnaamijka aan wadno hopefully waxaan jeenaya in dad badan ay ku qanacsan yihiin automatically email oo waxa kuu soo dhacaya oo inaan helnay at the same time-na annagana waxaan isku dayaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kula soo xiriirno talo iyo tusaalena waxaan u baahannahay mar kasta inaad noo soo gudbisaan waa dhab in inta wax laga sheegay soomaali ku wada qanacsaneen dad badan oo qanacsanna waa jiraan marka waxaan rabnaa su-aal kasta oo qalada oo aad qabtaan ama aad naga fahantaan please waxa waaye waa u baahannahay inaad muxuu noo soo sheegtaan taladiina iyo tusaaladiina aan markaas ku taagannahay waana muxuu ahaa bahda waa dadkii munaasabka ah ee su-aashaa ka jawaabi jireen waa u diyaar midda labaad waxaa jira volunteer qayb volunteer ah qofka meel kasta uu joogo hadduusan doonayn inuu member noqdo qayb volunteera jirta
oo aan qofka muxuu aha ku ogaaneyno muxuu aha fieldiga ama meesha uu interest gareynayo inuu naga saacido. Qaybta hoose oo membershipka hadaad fiiriso, haddii uu danaynayo inuu media naga saacido, qayb kale oo hadduu rabo inuu naga saacido, dabcan meelo badana jir meeshaad ka arki doontaan, meeshaasaan ku xusnay. At the same time, waa email waan soo gaaray, idinkana waan soo gaari doonaa si degdegan oo idinla soo xiriirin mar allaal markaan helno. Waxaa jira qayb support ah. Supportkan wuxuu isugu jiraa levels, qof inuu nagu taageero dhaqaale iyo qof inuu nagu taageero muxuu ahaa waxyaaba maadi ah. Maadi wax yar oo ama aqoontiisa xataa nagu taageeri kara, waa noo imaan karaa macnaha. Laakiin supportkaasayt waxa waaye level baan u kala sameyn doonaa insha allah dhowaan. Within a month inuu dhammaystirmaan jecelnahay level 1, level 2, level 3. Waxaan idiin balaqaadaynaa wax allaale wixii taageero ah oo aadna soo fartaan inaan fulin doono, gacan qaldanna ma geli doonta wax allaale wixii aan muxuu ahaa kaalmaha idinka helno. Insha allah waxaan u taagannahay dadkeenna oo dhan, waxaan u malaynaa professionals waay shaqada aan qabanayna waa iska wax u qabso. Dabcan iska wax hore loogu soo dhisay dalka, haddana waxaan jecelnahay sida Jacfar walaalkii mar labaad uu sheegay, yani hadday bilaabato inaan iska wax u qabso oo aan muxuu ahaa social media ama social action movement-igan aan muxuu ahaa bilowno. Insha allah aad iyo aad u mahadsantiin mar kale iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marti sharaftii qiimaha lahayd ee Ray Columbus ee xafladda nagala soo qayb gashay, iyo culimmadii iyo muxuu ahaa dadkii khudbadaha iga horreeyay oo aadka iyo aadka u qiimaha badnaa halkan ka soo jeeday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad u mahadsan yahay sadiiq. Okay, waxaan arkay website-ku, waxaan arkay page-kiisa hore nin la dhahay waa 0.5, laakiin ah ninka ugu weyn oo u taagan jiritaanka midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed habeen iyo maalin u soo jeeday inuu dagaalamo Amiin Caamir. Okay, haddana waxaan u yeerayaa madaxii hore ee Somali Student Association Ohio State University Jamal Ahmed Ali, haddana ah the president of the Somali youth community, madaxa dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobolkan Ohio. Jamal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. All right, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadka soo qaban qaabiyay barnaamijkan aad iyo aadka muhiimka u ah, iyo mawduucan isaguna sidoo kale muhiimka ah. Badanaa Soomaalida dhexdeeda lagama hadlo in lagama hadlo mawduucan iyo kuwa la mid ah. So marka waxaan mar kale rabaa inaan mahad u celiyo dhammaan dadkii soo qaban qaabiyay programkan iyo si aan ugu dhiirigelino on at the same time oo si u sii wadaan programkan. So can we please have Halmar ma u saacbin dadka soo qaban qaabiyay. Sidoo Cabdi Axiis noo sheegay, magacaygu waa Jamal Ahmed Cali, waxaan ahaa madaxweynihii hore ardayda jaamacadda Ohio State, ururka jaamacadda Ohio State SSA OSU. Haddeertana waxaan wadnaa non-profit organization oo la yiraahdo Somali Youth Community Ohio. Waxyaalo badan baan u qabanaa groupkaas. Waxa uu mawduuciisa koowaad wuxuu yahay sidaan u horumarin lahayn dhalinyarada Soomaalida ee Ohio. Waxaanuna sameynaa eventiga oo sanad kasta la soo qaban qaabiyay Somali Independence Day. Marka sidaa daraadeed maanta waxaan ku hadlayaa magaca dhalinyarada Soomaaliyeed oo Ohio State iyo gobolkan wada joogta. Now for the topic for the night, justice and equality, which is also cadaalad iyo sinnaan. Markii la wacay waxa laygu yiri we want to hear different perspective. Waxaan rabnaa inaan maqalno dhalinyarada waxay ka fakarayaan iyo siday waxay ka qabaan topic-an iyo mawduuca caawa laga hadlayo. So
It's simple. Because of Hurchin, I'm not a horse, what Gabil led the whole period. Anagu qabiil ka soo horjeedna la dhaqankiisana hadalkiisa bada iska ilo so la dhaqankiisi iyo qabiil naftirkiisa waa ka soo horjeedna aad iyo aad uga xunahay in lagu yiraahdo saaxiibada iyo oo naga marka la eego dhinaca waxbarashada iyo diinta iyo dhinac kasta qof oo ka sareeyo oo laga yaabo inuu heer sare ka gaaray in loogu waco 0.5 waa arin aad iyo aad u xun oo nasiib darro ah so wa ka soo horjeedna aad iyo aad uga soo horjeedna and teda kale arintan 4.5 wax oo shaqeynaysa ma aha 16 sano baan ku soo dhaqmeynay wax oo faa'iido ah ilaa haddii laga mahayo the only thing oo laga hayo waxa waa dulmi iyo dad oo ina la mid ah inaynu hoos u digno so aad iyo aad one more time waxaan rabaa inaan ku soo celceliyo inaan ka soo horjeedno oo aanan u dul qaadanayn oo aan anagu hadda dhalinyarada nahay aanan ku dhaqmayn oo meel kasta aanu joogno iyo wax kasta aanu sameynaynaba wax rabnaa inaad dadweynaha xusuusino anagu qabiil ma jecelin qabiil ma rabno mana ku dhaqmano so once again I want to thank the organizers for inviting me and in a perspective kana laga maqlo badana dhalinyarada looga magaco meelahan oo kale oo lama qadariyo so waxa rabaa inaad dhaho aad iyo aad u mahadsantihiin intaad noo wacday okay jamaal aad u mahadsan yahay haddana waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka ninaad kulligiin wada taqaanaan Cabdiqaadir Cali Cabdiya yaqaan taqiyarta dhammaantiin horta salaamintiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh si fiican miy maqlaysaan horta mana lii jeedaa waxaan marka hore ugu mahadcelinayaa asxaabta soo organisay organization-kan Somali Siman waxay soo qortay saddex shay oo mission vision and objectives si fiican ayaan u soo qashay website-ka organization kan markii hore ma aha organization siyaasi ah ama xusuusada dhinaca mutaqaanaa sheeg walla xasharaxaad president ama parliamentarian organization kan waa organization u doodaya voluntarily xuquuqda sinaanta Soomaalida mission ka ilayeen waxa waa inay arkaan ama helaan Soomaali xaq u wada siman waa mission ugu horeeya vision kooda ah hadafka organization-ka in shakhsi kasta oo Soomaali ah in loo dhaqmo si isku mid ah iyadoo aan looga kala eexanaynin ama loo fiirinaynin xaq bulsho, siyaasadeed iyo xaq dhaqaale mid intaba. Tan saddexaad oo ah ujeedooyinka ama objectives-ka waxaa muhiim ah in la helo nabad iyo sinaan marka u horeysa. Nabad iyo sinaan haddaan la helin waxa la helayaa iska yar. Iyadoo xuquuqda muwaadin kasta oo Soomaali ah iyo awood la siinayo iyo qadarin iyo aqoonsi haweenka Soomaaliyeed oo ah lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed mar walba la xaqiro hadda waxaan lagu heshiiyey baarlamaanka 33% 33% inay ahaadaan dumar I don't think inay yihiin xataa 7% 8% xaqooda xataa halkaas lagu dulay waxaa yidhi qeyla soo yartaa la yiraahdo kor waxaa lagu cararay masaajidka la yiri مساجد كيف غير لك يري سابع مركه حقي لا يا مركه دولتي هي اه ددكي ددكان سنانتودي الى لين لهيد حقوقودي بنادنيمودي هذا كوره واحد عاد انا اردي يا معلم نغو شلنا سو صفي مركه سو يري كلاس لحاجه تواضع حنين من قال هذه مركه وينات معنا قنيسا ير بانتو انو جير مركه aniga macallin aan noqonayaa adiga maxaa noqonaysaa aniga dhaqtar baan noqonayaa adiga maxaa noqonaysaa engineer kii baad tuugaa soo galay adiga maxaa noqonaysaa madaxweyne aray madaxweyne xabba ka magay muusiga baran ku yiri that's deadly discrimination marka ninkaas yar saadka dambe muxuu noqday
فونتي ونغدي سكول كو اسكت تجي because of معلن كده توتري وحوري ديمورلايز منوكي حقوق ده سنة يا اسكت يا متقال بلاد الناس هنا معلن كده حوار ده و encouragement كوسمة instead سيحنا ولا هذي هذا مخايدة سماه ده تكتي من دولة وراء الفارقين يا ولا مخايدة ولا فارقين ورماشان 4.5 من كل جوا ومخايدة وين مخايدة كده 4.5 مرحبا انا جوجنا مركب ولا ليالو سيدي لو بك سايت كنولوش يا قادر نيول با فولنتيرا وحالا قعد سنة يا سومالي سيما انو ممبر كنغضو هو سخورو هو لا شقيو بروفيسور عبد الكوسو اني وحندي لا دن والو ديري ماشي هو حق اي سنان يمتقانا شي جير سومالي دينا كودو نولات والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ادو ما هسن هي حركة حد واحد اسكالها إني بوريم كسو استأكتو وعاش شمس بشير ما شاء الله لكن مركي اللي يري فولنتير وحول بالوقت بحي وقت كذا وحي فولنتير كوسيس بروفيسور كورو كوسو وحن مركز سو دوينا يا دكتور عبدي كوسو محمد او اها مسكحلي كدن بيسي صومالي سيمن ومالين ما هران اوغا هالي دكتور كوسو وانين اد اوغا عن قبطة داد كدلن يرادا قبطة ايو دومر با غار اهان ان وحلا برتو ساوتو اقونتا وحيكا عليني ساو حيابا بادن او جهلي وقلين لها اي كمت هاي عدالة دردا iy sanan humanta fadlan ila soo dhaweeya abdi kuso bama santay usmaan usmaani waxa way yani professor kuso isoo encourage gareey oo dhoya laakiin wa both ways waaye ee wuxuu ugu horeeyay dhalinyaradii oo Soomaalida ahayd oo kuwa hadda yar wax yar ka weyn oo sagaashameeyadii dhaxdeedii iskoolka bilaabay marka Windsor ayaan joognay sheekadan oo Windsor in ay dad oo really dad khatar ay kasoo baxayeen waa wax run ay u egtahay wuxuuna ahaa dadkii oo ardada Somali Student Association of University of Windsor that ki bilaabay oo really arrimaha dhalinyarada aad uga shaqeynayay marka inkastoo asaga isleeyahay inaan aniga encourage gareeyay excitement u soo noqon ayuu isiinayay macnaheey qofka weyn asaga naftiisa waxa way markuu oo arrimahaasi too arko waa wax fiican waxaan rabaa بقول إيه طبعاً إيه أفرت قرآن كريم كأه أيان إذن كسلامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هرت ما حد إلا كذب رنتي وحن ربا إن ما حد عليه إنك استو ذات كم يدين قبلهن أو أيامهن لأن كشقينا أو راشين كنو كري أو أريمهن لأن إسكو مشغولين أي أن رنتي إن الحصة أن ربا أو نمهد أن أعلي أن ربا حدنا أذنك أي أن ربا إن المهد وين يدين عليو وقتك أو سوق هذا تين وقتي إن مهم كأه سيأك إماتان هل كان أو أريمهن أو سومالي سمن أن كشقينا waxaan rabaa mahad runtii mahad gooni ah inaan u celiyo ardada Somali Student Association of the Ohio State University Soomaa oo halay runtii
يعني وح أن فيلي نبى أن كدرامي وح أن أتجي ماشي إن أن أرضي أن أشيعو أريمها سومالي سمن إيو ربات هذا عدالة دخيل إيو أريمها كتاعن قبلي وريسي أي وحي نوتري محل سمايا أنا ك يعني أرنت عدالة دلقة شيء كيسنا أيو أما إني جرت إب كده وأك جذبني منو هاي سان جد كيلو مري لها أما وحي لشيء لها جد كي رنتي ماينن جواب تيدي وحي أهد maybe أذن كانو شيء جدون وأنا إذا أي كانو شيء جدون رنتي دلني رضا أرددا سومالي ذا وح برتي أي كانو شيء جدونه ماشاء أن أصعنه أنك واجب كنصارى وحيت هاي إن أن أسمينه أن رهنه وعند ما هتسنتهين سيدي حد جمال سومهن ويري وعند كم هتسنتهين إن أنو يرتان أنك دلني رأى جمال ورنتيس وإن أن أنك دلني رضا أن أديبناه جانك أن نرتشر غرينا أن رهنا نوضع أيك أي أفهمي problem ke meshu ka taganya marar badan aan udur daaranayna hal goor aan hadu udur daarana hadhuuna maran aan udur daarana runti ulajeedada Soomaali siman ma aha ulajeedo sideedabo minority ku saabsan inkasto ee tan ugu muhiimsan ay tahay ulajeedadeeda waxay tahay Soomaali siman Soomaali dan oo siman ay tahay ulajeedadeeda marka hadii aad marmar naga dareentaan hadii marmar ay sheekadii u ekaato in arima yaani ama difficulty ah aan ka sheekeyneyno ulajeedadeena ma aha wax ku saabsan Soomaali gooni ah jufa gooni ah qola gooni ah Soomaali simanna qof Soomaali ah ama jufa gooni ah oo ay dacwo u qabto ma jirto ulajeedadeeda waxay tahay sideen horey ugu soconaa anako dhan period sidaan horeba aan u taabanay in ummada Soomaaliyeed sidoo Sheikh Horseed no sheegay in ay ku jirto muddo iyo xilli aad jahawareer u wato una murugaysan wax oo hadda maanta in aan idin sheegno ama aan ka sheekeyno oo aan dhahno dibkaas aa jiro qaxootiya inta joogto kuwana inta joogto ma waa ognahay taas in uu dibka jiro ma aha waxa aan ka sheekeysanayno taas waa ognahay 25 sano ayayna hortaala waana u jeednaa maalihi su'aashna hortaala waxay tahay dibkii hadaan wada aragnay qof kasto Soomaali ah ween gabar hooyo ayeeyo kulli dibkii waa ku sheegoyin dibkii hadii aan aragnay waxay tahay ulajeedada sideen dibkii uga baxnaa inta aan sidii dibkii looga bixi lahaa aan sheegin waxaan rabaa in aan taabto dadkii Soomaalida ahaa oo isku magacaabay inay hoggaan yihiin 25 sano ee la soo dhaafay bal wixii ay isku dayeen oo yiraahdeen dibka ayaa looga baxaa inaan wax yar idin ka taabto oo aan ku dheeraanin sagaashan iyo kuugii dibka markii uu dhacay waxa sameysmay dad isku magacaabay jabhado siyaasadeed jabhad kasto xarafta S ay ku dhex darsatay oo ah waxaas iyo waxaas Soomaali waxaas magacyadii waa iska wada ogtiin kulli waxaas movement Somali something ti qari u shaqeyn weysay oo ayakana yaani hoggaan kale isku wado waxay sameeyeen jabhado dagaal oo ayakana magacyo loo bixiyay ku kasto adversity wuxuu ku sheegaa in ulajeedadooda ay tahay samaanta Soomaali
horumarka ummadda ayay kulligood ay noo sheegeen waa ognahay aniga hadda wax cusub idin ma sheegay markasto waxa dhacay haddana markii 90-meeyadii dhaxdeeda la soo gaaray magacyadii umba isbedelay waxyaalaha qaar oo Soomaalida sometimes ay fahansaneen waxa kamid ahaa xitaa diinteeni kariimka ahayd ayaa ka fursan weysay arrimihii oo yacni jufada ku saabsanaa marmar waxaan soo xasuustaa cartoon uu Amin Aamir sameeyey oo xumaan iyo waxba ayadoon iga ahayn oo ku saabsaneed nin markii maxkamadihii ay xamar ka sameysmeen nin oo maxkamadihii ka mid ah oo qori wato oo security-ga ah ayaa nin oo tuug ah wax soo xaday ayuu arkay marka ninkii soo qabtay wuxuu yiri arrimihii hore iyo tuuganimadii iyo wixii hadda ka hor la sameyn jiray iyo waa laga baxay waa lagu wadaa maxkamadda lagu geynaa waa lagu xiraa macnaheed ninkii wuxuu yiri wallaahi nin waa fahmay wallaahi waxaan ka codsan lahaa in aa ii geysid bal haddaa bal adi station iyo maxkamaddii geynaysid tii oo jufadeeda i geeyay nin jidka iska maraayo ayaa wuxuu maqlay oo yiri wallaahi waa runtiis isaga gee macnaha maxkamadda oo reerkiisa kulligood waa isku mida kolley waa iska maxkamad oon kulligeed oo maaha xumaan igama aha waxay iga tahay jahawareerka oo asaasiga ah oo meesha oo ummadda Soomaali dhex istaagan oo la kala garan waayey waxa samaanta oo Soomaalida u noqon karo la garan waayey ayay sababteeda u tahay taas. Haddii aan taas ka soo gudubno marka waxaan rabnaa inaan is warsano muxuu yahay dhibka waa la wada sheegay Rashiida sheegay Abdullahi Sismana sheegay Jacfara sheegay Shariifka sheegay Sheikh Horseeda sheegay waa wada fahannay ulajeedadii iyo dhibka meesha uu ka taagan yahay marka waxaan isleenahay fikraddan oo dhahayso dadka Soomaalida ah waxay kala yihiin qaar Soomaali ah qaar aan Soomaali ahayn sidoodaba iyo qaar oo Soomaalinimadooda ay dhiman tahay oo dad inta shireen ay dhaheen waxaan sameynaynaa wax la dhaho others aan u bixinaynaa macnihii waxaan maqli jirnay ama dadaa laga sareeyaa xataa waa maqli jirna oo 200 sano 300 sano ka hor dhacday laakiin annaka waxaan u taagneen dadkii shiraayay because dadkii waa nool yihiin dadkii shiraayay oo actually inta ka shireen oo fariisteen oo dhaheen markaan wax kala qaybsanayno waxaan rabnaa gruubkaaneyto inaan ka saarna meesha kursi lay tirinayeen ka waran maskaxdooda dhan kursi lay ahayd waxbay tirinayeen macnihii annaku joogno ayay waxay dhaheen waxaan sameynaynaa dad oo nasabnimadooda aysan fiicneyn ayaan sameynaynaa yacni of course shaakadii way jiri jirtay laakiin waxay sameeyeen waxay noogu dareen sharcigii oo hadda wax lagu kala qaybsan lahaa qofkii haddii yacni dhibka wuu jiray dhibkii soo alifeen malihi laakiin dhibkii waxay sameeyeen waxay dhaheen hadda waxaan sameynaynaa hab oo program run looga dhigo programkan runta waxa weeye maanta wixii ka dambeeyo waxaan sameynaynaa gruubkan intaan ka imaanayso kan intaan kan intaan kan intaan adinkan intaan aan idinka imaanayso okay waxaa la yiri dadka laga tiro badan yahay inkastoo dadka badan aysan ogeyn
aniga takhasuskayga waxa waaye waxa la yiraahdo barashada ummada population ka talashadii oo koridooda ee dhaqdhaqaaqooda intaas oo dhan aniga waxaan ka mid ahaa 76 dad badan ay joogo oo meeshaan joogo 74 ma ahay 75 oo olihiina ku jiray hadana qorsheentii ka qayb galay macnaheedu bogta okay si kastaba ha ahaato aniga waxaan idin cadeynaa maanta qof Soomaali ah oo authority ah oo hadda maanta dhihi karo ee Soomaalida waa intaas qabiilkaasna waa intaas qabiilkaasna waa intaas ma jiro hadii aanan ogeyn tirada intay tahay sheekada qolada laga tiray badan yahay ma aha sheekada qolada laga xoog badan yahay waay in fact markii oo sagaashameedii asalkeedii la shirshiraayay Addis Ababa lagu shiray Djibouti lagu shiray Addis Ababa lagu noqday Kenya lagu noqday waxay ahayd yaa qori qaatay yaana qori qaadan hadii ulajeedada ay tahay hadii oo wadanka hadii sooma hadii ummada oo aan damacsanahay ummad oo mustaqbal in aan sameeyno hadii ulajeedada tahay yaa qori qaati yaa qori qaadanin ayaan ku xisaabtamayna dib zaaid ayaa jira maalihi waxaan ma aha zero sum game waxa ma aha hadii qabiil hebel oo shan qaato then shantaas qabiil hebel ayaa laga qaaday ma aha ulajeedada macnaheedu okay waxaan kaloon rabaa inaan idin ku daro laga yaabo in aidan dareensaneen marka aan ku dhawaaqayn wali waa ka sii cudurdaarana oo ma loogu talagalin qofna cidna ma loogu talagalin laakiin dadka iska sheekada xataa la leeyahay 0.5 ka ma ahee kuwa 4 ka ah kulligiin waad ogtiin wax cusub idin ma sheegay qabiilka rabtid soo qaado mid kasto hal group ama laba group ka iskaga dhigay inta kale 0.5 inay yihiin ma ogin 0.7 inay yihiin ma ogin haddaad iska dhaadhicinaysaan dadkan 0.5 la leeyahay keliya ayuu problem ka haystaa kulligiin ayuu idin haystaa problem it's not ma aha absolutely qabiilka rabtid soo qaado waxaa rabtid xisaab waxaad arkaysaa systemka 0.5 ka soo bilaawday kuwa koran waa lagu dhuftay meel nabad ama jirta macnihi aniga waxay ila tahay hadii ay tahay ulajeedada sidaa kulligeen aan idinka maqlinay Soomaali kasta aan ka maqlinay hadday tahay ulajeedada waxaan rabnaa wadan oo Soomaali ah ummad Soomaali ah oo karaamo rabto oo noqoto wadan wanaagsan sida ay wax u yihiin inaan wax ka qabanno waay wax yar ka hor walaashay khatro ayaa si dadban u taabatay oo sheegtay dibka ka soo socdo Soomaali ahaan regionka aan ku noolnahay dibka nooga ka imaan kara macnaheedu hadii aysan ku socoto waxa dhici karto Soomaali dhanbo in oo regionka uu cabo ay Soomaali sideedaba jiri weyso aniga waad arki kartaan waxbaan ka qoray oo article lagu magacaabo the Somali question su'aasha Soomaali oo ku tusayso hadii arintan aan wax laga qabanin 4 le ahaati 5 le ahaati 7 le ahaati the whole idea of Somaliness ayaa
xujo aad u culus ku jirta macnihii. Ma aha markii ugu horreysay oo waddan uu maabka laga saaray. Waddan kasta fiiriya, haddaa rabtaan Iraq fiiriya maanta, haddaa rabtaan macnaha yacni joy Syria fiiriya, 30 sano oo soo socoto ma ahaan doonaan siday ahayd. Already hadda ayaan waxaan taagannahay sheeko oo ayba noo caddahaybo sidee Soomaali ku soo noqonaysa yaa ii sheegi kara macnaha haddaba aan joogno say ku soo noqon kartaa haddaanbu wareersannahay. Marka waxaan isleenahay Soomaali siman ulajeedadeeda waxay tahay ma aha dadka supposedly minority-ga ah cadaaladoodii hal raadiyay taas waa su'aasha laakiin waxay tahay si anako dhan aan u nabadgalno si anako dhan aan u helno waddan aan kulligeen aan ku faani karno waddan aan kulligeen aan sheegan karno waxaan u baahanahay marraba inaan ku dheeraado sababtana waxay tahay runtii waxa aan sheegayno oo dhan walaalheen ayaa siyaalo kala duwan u sheegay waxaan leeyahay hadii aad tahay nin gabar wiil hooyo ayeeyo awoowo Soomaali hadii aad tahay oo aadan adiga islehee oo aad isleedahay dadka 0.5 lagu riixay ayaa tahay haddaad isleedahay ha aamusin haddaad aamustid wax isbedelaya ma jiraan waxaan rabnaa in adiga aad istaagtid qofna ha cayin dagaal uma soconno in aad tiraahdid aniga wixii maanta laga bilaabo ma ogoli fikradaanaydu hadii aadan ahayn waa muhiim hadii aadan ahayn waxaan u baahanahay in aad istaagtid oo adigana aad tiraahdid anna waa diiday sida kaliya oo aan kaga bixi karno dhibka aan ku jirno waa sidaas magaca Soomaali hadii uu dumo waa naga wada dumay hal istaago igara leh hada wax yar aan ku daro dhibaatada ugu weyn oo ummada Soomaali haysata waxay tahay arintan la leeyahay sideedaba saan u sheegney dadka Soomaalida ah waa yaani qayb oo sidoodaba Soomaalinimadoodii ay dhiman tahay qaar kale oo la yiri Soomaalinimadiini maba tihiin dadkii meel origin ah ama meel magaalo ah oo u khaas ima jirta macnihi meel kasto aad tagtid dadkii qaar waxaa la yiri waxaa tihiin dad oo jareer ah dad oo lagu magacaabay Somali Bantu ulajeedada laga leeyahay waxaa waay in lagu yiraahdo dadkii horta Soomaali maba aha haddii annagu dhan aan isu wada nimid oo aan niri dad oo intaas oo milyan ah sideedaba horta Soomaali ma tihiin waa mid waxaa la yiri waxaa jiro dad la yiraahdo bilis waxaa la yiraahdo dad boon waxaa la yiraahdo dad oo nasab dhiman waxaa jiro dad oo nasab ah misalka oo aan soo qaadanay oo dhahayso laba nin oo walaalo ah ayaa israacay oo midkood markay baahdeen oo aabahood ay la tashteen ayay hilib oo dhintay cuneen kadib markay gurigooda tageen ayaa mid ka mid ah wuxuu yiri aabo walaalkay hilibkii baqtigii waa wada cunay laakiin wuxuu diiday inuu iska mantijiyo ayuu diiday aabihiina wuxuu yiri maanta waxay laga bilaawdo
waxaad ka mid tahay adiga dadka oo inkaarta ku dhacday oo aan dadka ka mid ahayn. Waxaan idin sheegaa waxa waaye sheeko xariir. Qof og laba walaal meel ay isku raacdeen ma jiro. Sheekooyinkan waa sheekooyin la alifay mar dambe qaar awood helay oo rabo in ay ka dhaadhiciyaan ummadda in ay awooddii ayaka leeyihiin ee kuwa kalena waxay rabaan u sheegeen. Kuwa kale waxaa la yidhi waaba dad oo Soomaali ahayn oo Tanzania iyo Mozambiq ka yimid oo dad la soo inisleif gareeyey ah oo addoonsi lagu keenay waddankaaneed. Waxaan idiin sheegaa, of course, way jiraan dad oo addoonsi lagu keenay, laakiin waa number aad u yar. Dadka Soomaali bantu ah waa dad intaasoo kun oo sano waddanka joogay macnaheed. Hadde Imaam Horseedna waa uu noo taabtay sidee aan anako dad wax bartay, anako intelligenta, anako ummad muslim ah aan ugu shaqeyn karnaa fikrad oo ku base gareysan sheekadii oo caruurta loo sheegay oo lagu seexinayo kala wax u eg. Sideen ummad dhan aan rabnaa inaan ku dhisno macnihi. Hadda 4.5 key anoon dadna anoon dhibna meelna aadinaynin 4.5 key waxaa la yiri waa xaraam. Xaraam iyo nus waay. Laakiin waxaa la yiri maya degmaan u bedelaynaa macnihi. That's fine. Degmo u bedeli karnaa macnihi. Laakiin waxaad ogaataa the same thing inay tahay haddana macnihi. Dadkii intaas oo milyan ahaa ka soo qaad dadkii oo macnaha yacni joog gabooye ahaa oo intaas milyan ahaa gobolkay joogaan marka inta hadhow haddii dasaradla inta KY marka kaasiin laheedeen macnihi. Sheekadii waxay ahayd qof macnaha oo gabooye ah ayaa wuxuu yiri shirarka qaar ka mida oo la tegi jiray oo inta soo istaago wuxuu yiri waranaka waxaan rabnaa xaqeenni in nala siiyo. Markaasaa waxaa la yiri xaqa in la idin siiyo ma xumo macnaha qabiilkee ka tirsan tahay. Ya qabiilkaa rabtaan iska doorta kulliyay ka tirsan yihiin moogtahay qabiil hebel aan ka tirsanahay. Wal marka qabiil hebel u tagay oo lasoo yani nambarka ka soo qaada moogtahay. Qabiil hebel markuu u tagay wuxuu yiri maya nambarka anaka leene adiga yacni jooye waxaa tahay qof dhimanaa tahay marka nambarka anakale iskale. Okay. Dadkii oo Dr. Rashid Faarax uu ku sheegay intaasoo milyan 3 milyan iyo wax dhaafsan uu ku sheegay haddaan idan dhahno 3 milyan ay ahayd beentiin wayna ma dhihi kartaan because maba ogin ba macnaha kuwa kale ma 3 milyan ay ka maba ogin anaka moogta. So that's okay. So haddii ay saas tahay intay wax ka doontaan moogta intay dadkii intay wax ka doonanayeen marka waxaa waaye anakii dadkii meesha ku shiraayay waxay dhahooyin qaar 4.5 kaan rabnaa ay ku adkaysanooyin sababta ugu adkaysanooyin waxay isleeyihiin 4.5 ka ayaa idinka nambarka rabteen meesha ku tagi kartaan. Kuwa kale waxay leeyihiin maya 4.5 ka ma shaqeynayo oo waxaan rabnaa nidaam kale. Ayagu waxay isleeyihin nidaamkan kalaa idin anfacay labada gruubo kuwaan ma ka fikirooyin. Waa wada fahannay dhibka macnaha meesha uu ka taagan yahay laakiin hadda dhibka meesha uu ka taagan yahay waxaan diideynaa inay noqoto yacni inta casho fiican aan cunnay meesha aan fadhino waa ujeedin si ay u qurxan tahay waxaan rabnaa in oo wixii aan run ka dhigno oo aan dhahno annaka haddii aan Soomaali nahay waxaan rabnaa in oo annakoo dhan karaamadeena aan helno macnihi. Haddii aniga shakhsiyan kuusoo ahaan aniga haddii aan dareensanahay aniga caruurtaan dhalay kuwaysii dhaleen
أنت سومالي ذا الحجران أو سومالي ذا الأشياء كيستان أو هو ويلكم سومالي أتهين أو like any other سومالي هدي لي راهدو أنا قرنتي حالها حسن رادينو يا وحن ربا كان كلامه إن لكرامي قف كستو سومالي هدي لكرامي كومنت كاسان تورونتا كسمي معني هدي يعني أي شيء كذا إتم ده أنا كورنا كرام ربنا كرامري أن وذا رهات سنو هدان كرامدي وذا هلين كلين واي أن وديتنا هين أن كلين كرامدي قارن وما هتنتين آد إي آد أيان وفرح سنها إن أن أرنتان عوض أن كوذا شيء كيسانو مرلبات وحان مهات وعلينا أرداد صومالي ذا أو أوهايو استيت أو سيدة شرفت لي حالي نوال الشيء كيستي أيان مرلبات مهات وعلينينا ومهات سنتين Thank you Professor Kuso وحان كسو دواني برامش كيني قبا قبا ديسي حوغاي ردي لاسكود دلقات وحال السيو وحباك صوبة حال مغل جري مركا ولا شيء سامش بصير وقتي هذه وحقوق داخلي بروفيسور كوسو لكن وقتي أصور رابع مركي أنا يسوي استعتق وقصب طاي الشمس وحقي كسر عطاء أورك الصومالي وومن ألاينس وآه مارتي أورر أد أدريالا دنا هدد هواينك الصوماليات قبل كانوا هاي جارهان كولومبس وإيجيكيرر وقف مع لمدة وقت وحبرته مركا وحن كسو دوينا يا شمس بسم الله والصلاه والسلام على رسول الله هذا ام هتسنتين I thought I was off the hook but الحمد لله وحن دحاي مانت قف كستو مانت ماشي كهدلي ادحاي لكن اني وحن ديه لها انا كو هدلي مغا سومالي وومنز ليج ادي ان مانت او فرحسن هي ان ان هي ددكي كميد اها dadki ku soo dhaweeyay Somali Cement Columbus walaale soo fikiray soona abaabul Somali Cement waxaan u gudbineynaa mahad kal ii laab ka timid waxaan leenahay waxaad naga caawiseen in aan caawo magaaladeena Columbus aan ka bilaaw Soomaanta hadaan runta isku sheegno cadaaladdu waa daba socotaa cadaaladana nabad ka iimaaneysa insha Allah taala waa wada simanahay Ilaahay aan simay قف او قفك كلايت كعلين كرملها هدي ان بلاونو اني وهبل واكرون هي ابليس ان راعني سو الهي هنغ حجاب شرطاس ان شاء الله تعالى دد ايمان لهم مسلمين ندان هيني وحنا هي دد سمن السلام عليكم ورحمه الله شورت اند سويت بحسو غارني غنانتكي اي غبغبدي برنامج كعاوه aad ayaan idin kaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo xasan aadan assalaamu alaykum en horta waxaan mahad gaar u soo celinayaa ilaahay macnaha ogolaaday inuu meeshaan anaga noo kulmiyo oo aan ka hadalno xaq en taas kadib waxaan mahad gaar u soo celinayaa wuxuu soo gudbinayaa dadka reer Ohio oo Somali Cement hadalkeedii labaad uu ka dhaco Ohio waxaan idin sheegayna Ohio ayaa soo dalbatay in Somali Cement ay host gareeyso marka aragtida iyo aragtida ah fikrada ah inay soo dalbadeen in uu iimaano in aad iyo aad noo soo dhaweyn aad iyo aad uma tantiin marka programkeena waxa ku soo gabagabeynaya waxa jirto research laga sameeyay North America oo America iska leh Canada waxa uu kuma la researchigaas raaliga noqda I think in psychology ama leena ilma yar yar caruur aqoon la soo geliyay shan sano jiraan hal biscuit la siinaya waxa leeyahay biscuit kan cun laakiin hadaa 10 daqiiqo sugtid buskud labaad ah helay qaar ah waxay cuneen buskudkii 10 daqiiqo hore cuneen qaarna waxay dhahayn ki labaad aan suga 30 sano la raacay marka 30 sano istaadiga markii la raacay waxa la ogaaday kuwii buskudka horumarsadeen in is a less successful noqdeen
kuwi buskudka labaad sugay in ay all of them successful noqdeen. Marka taasi waxay tahay Soomaaliya hadal oo dhahaana jiro ciirinka aan ku kala baxno meel uu kariyaa la waayo marka ciirinka marka lagu kala baxayo meel uu kariyo aa la waayo wixii ilaahay qur-aanku ku sheegay researchigaas aayad qur-aana jirto oo ilaahay dhahayo kallaa tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira macnaha dadka gratificationka caajila ee rabaa right away gratificationka rabaa watadaruuna alaakhira gadaal u dhiganaya marka dad badana waxay nagu nasoo wacaanayna dhahaan soomaali siman maxay tahay horta gabar email noo soo dirtay ay idin sheegayaa magaceedu waxay maday hope amal in la dhaho waxay tiray war nimayahu dad idinka camal maa soomaali ku jiray tiray maba ogeyn baa aniga waa mahadsantihiin waana idin raacsanahay maxaa idinla qabtaa emailadaas maalin kastay soo dhacaan marka sax miya magaceeda iqra iqra haa iqra allah raaliga noqo iqra marka waxaan kusoo gabagabeynayaa 1400 sano ka hor aan nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid sheegay wuxuu dhahay laa yu'minu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih anadar riwaaya waxaa jirto maa yuxibu lijaarihi kama qaala maa yuxibu lijaarihi xadiidkaas marka haddaa dissect ku sameyno I don't know of somali waxa lagu dhaho gudaha u galna xadiidkaas wuxuu sheegaa xadiidka ficil uma baahno xadiidyo kalaa jira oo dhahay oo jaaruhu boqdan hadduu yaadi baahi hayso lacagsi kaas waxaa ku galaysa xogo fakhiirtinimo iyo lacagtaada meel dhigi iyo ficilaa ku jiro waa the only xadiid aan ficil ku jirin oo hadalkeeda uu yahay maa yuxibu linafsihi maa yuxibu liakhiihi macnaha waxa adi naftaada aala rabtid inaa u ogolaatid qofka walaalkaa conscienceka waayo macnaha kan macnaha gacan ma aha qofka inaa gurihiis aadid maaha inaa salaantid maaha conscienceskaaga habeenkii inaa ku seexatid qofkan walaalkee ah waxaanaan jeclahay hadaan rabo inaan baabuur wato inaa qofka walaalkiina oo wato nabiga calayhi salaam wuxuu dhahay laa tudkhulu ljanna xataa tu'minuu xadiidkan muxuu ku bilaawday qof janno galaya male qof aaminsaneen alore haddii laa yu'minu axadukumna uu dhahay macnaha jannadii aa baxar gashay moogtahay ha jannadii baxaray gelay marka kaliir waay taas macnaha wadaadadeena rabaa inaan u sheega naftirkooda we have a crisis wadaadadeena dhexdooda they did not macnaha formulate religionka mid xalaal iyo interest yaa la gelinay sheegeen ma fahantaadi laakiin fundamentalkii ma aysan ka hadlin marka xadiidka oo laa tu'minu oo macnaha laa tu'minu jannada waxaa ku xiga haddana laa tu'min laa tudkhulu janna xataa tu'minu maho laa tu'minu xataa taxaabu waay marka xataa taxaabu waay thank you jeclaalkii hadduusan jirin janno ma la galaayo marka marka baxar weynoo ku jirnaa ilaahay jannadaana geliyo hadalkay waxaa kusoo gabagabeynayaa soomaali siman wax kale iraadinaysa ma leh waxay raadinaysaa ma aha wax maadiyan ah oo professor kuso oo ka keenay sociology waxaas iyo ma aha psychology wax laga keenay afar macnaha 1400 sano ka hor ilaa macnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay laa yu'minu axadukum xataa tuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih waxaa weydiinayna waxay tahay psychologically ay u jiranahay marka qof walbo walaalkaa ah oo guriga kula joogo hooyada ani macnaha walaalkii dhinaca badan ku jiraa ma ogolaanayo waxaan macnaha interestaa jiro please wax kale soomaali siman maxay tahay haddaa cawda inta kala baxdid waxay tahay soomaali siman waxa adi nafsadaada la jeceshahay la jeclaa qofka walaalka oo soomaaliya waana mahadsantiin thank you xasan sheekh xasan waxaan soo gaarnay markii saddexaad gabagabadii barnaamijkeena caawa waxaan rabaa wax yaroo recap ah inaan ku sameeyo wixii caawa meesha ka dhacay hadal jecli iga ma aha hadal waa la wada sheegay laakiin ujeedada ugu weyn oo aan rabno inaan meeshan kala tagna caawa waxay tahay in aan ogaano kulligeena waa wada ogeyn nin maanta soomaaliya haddii la weydiiyo la yidhaahdo adigu xaqa ma rabtaa qof maya dhahay maa nagu jiro marka xaqa ha la raadiyo waa kow tan labaad haddaan nahay ummad muslim ah ilaahayna uu na simay annaga ma iskala sooci karnaa
marka aydan waxa waye waa iska cadahay ay aqliga ha shaqeeyo tan saddexaad oo aan rabay inaan ku soo gabagabeeyo waxay tahay sida aragtaan siman waxay leeyihiin website waxay kaloo active ka yihiin social media qofkii volunteer noqon lahaa qofkii donation bixin lahaa haddaad xaq raadinaysid sinaana aad rabtid waa inaad ka qayb qaadataa unuu istaagtaa qaybna ka noqotaa barnaamijkan sharafta leh soomaali siman wax badan waxaa caawa la sheego lagu soo celceliyey xaqdarada soomaalida kala haysato iyo 4.5 waxa lagu qaybsado dad badan oo mathematician meesha waa ku jiraan oo umaleynaa qof maanta solution ama u heli kara exact number haddii la siiyo wax number walba uu la socdo 0.5 ma jiraa umaleynaa soo ma marka 4.5 ma keeni karto solution maba keeni kartaba the beginning ay khaldan tahay ba it's fraction fraction maba keeni karo ma aragta number buuxa midda afraad oo aan rabo inaan recap ku sameeyo waxa waaye in la isku dulqaato soomaali waxay u baahan tahay dulqaad nabadda iyo cadaaladdana waa lama huraan shayga adduunka ugu qaalisan oo qof walba oo bini aadana haddii la weydiiyo shayga ugu qaalisan waxa waaye cadaaladda waa qofka hadduusan cadaalad helin wax walba samee lacag walba hayso meeshaa rabta ka bax cadaalad haddaad helin noloshaada waxay u geysanaysaa effect weyn ay u geysanaysaa cadaalad sidee lagu helaa marka waa lagu kala duwan yahay dad badan waxay qabaan in cadaaladda lagu helo xoog inaad raadiso xoog ku raadisid oo aad istaagtid oo aad mudaaharaadid social maaragtay uprising inaad maaragtay aad qori qaadatid qadada aaminsan oo xornimadii baa anaga waxaan kusoo helnay waxaan waxyaabihii ugu waaweynaa xornimadii soomaaliya ay ku heshay waxay ahayd dhiig badanaa ku daatay oo waa shayga ugu qaalisan oo maaragtay cadaalad lagu raadiyo dhiiggaaga inaad nafsadaada inaad ku weysid marka su-aasha hadda noo taalla waxay tahay gaar ahaan siduu sheegay professor Kusow dhallinyarada maanta jirta ee dhowr 20 jirka ah kuwa jaamacadda ku jira iyo kuwa dhowaan jaamacadda ka baxay waa dadka ugu nadiifsan ugu qalbiga fiican oo soomaali oo waa maanta jiroan haysano bisaraaxa waa dad aad ay uga maqan tahay ugana maran tahay cudur badan oo ragaadiyey bulshada soomaaliyeed kaasoo ah qabiilka oo keenay sinaan darro cadaalad darro iyo nabadgelyo xumo maanta uu la daalaa dhacaya dalkeenna marka in aan rabo waxaan rabaa inaan opportunity-gan uga faa'iidaysto inaan ku encourage gareeyo dhalinyarada waxaad tihiin the hope rajadii soomaaliya oo maanta waa idinka 25 sano kadib wiilkii ahaa 10 jir markuu dhacaya dagaalkii sokeeye maanta waa 35 jir waad dareemi kartaan kuwanan qurbaha nasiibku u helay inay soo baxaan oo wax bartay oo alxamdulilah maanta maaragtay noloshooda aana ka walwalaynin waa dareemi kartaa ninka 30 jirka ah ama 35 jirka ah maanta dalkii jooga oo aanan helin waxbarasho basic ah mid hoose mid dhexe iyo mid sare jaamacadduba iskaba daaba oo laga yaabo inuu hal ama laba naag qabo 3-4-5 caruuro uu leeyahay wax keliya uu yaqaana waxay tahay waa cadaalad darro sababtoo ah ma uusan helin dowlad iyo dad bara cadaaladda waxay tahay cadaaladduna waa wax la isbaro waay basic ugu weyn annaga markaan iskoolada dugsiyada elementary-ga aan dhiganayn waxyaabaha ugu badan oo caruurta la baro waxa waaye cadaaladda waa waxa kaloo ku xiga waxa waaye taariikhda waxa waaye maaragtay ummadda ay leedahay marka hadalkaba rabay inaan kusii dheeraaday intaasaan kusoo gabagabaynaya markale magacaygu waa Saadiq Cabdullaahi Cabdi waxaan ahay xubin ka tirsan Soomaali Siman waxaanan u qaabilsanahay social media technology ama dhinaca media-da iyo communication-ka waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Columbus, Ohio sida quruxda badan ee xafladan u gaasimeen waxaan rabaa inaan ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto aan ugu bishaareeyo in barnaamijkan uu yahay barnaamijkoodii barnaamijkan waa Soomaali Siman
ujeedkiisa inkastoo aan hadda muxuu ahaa aan rabi inaan in detail uga hadlo laakiin waxa waaye waa urur bulshadeed oo dhinaca justice-ka iyo sinaanta iyo cadaaladda ku soo bandhigno marka ujeedooyinkiisa walaalkay cabdullaahi oo dhinaciiga bidix taagan ayaa si fiican uga warrami doona laakiin ani waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii ay jiraan su-aalo dhaliilo iyo dhammaan wixii ku saabsan warbixin aada ururkan uga baahan tihiin inaad nagala soo xiriiri kartaan inaan idin siiyo macluumaad aad nagala soo xiriiri kartaan websitekeenu waa somalisiman.com ama si kooban siman.so mar labaad haddaan idinkugu celisho waa somalisiman.com ama siman.so sidoo kale haddii ay jiraan inaad muxuu ahaa qof raba inuu email noo soo diro wuxuu nagala soo xiriiri karaa info@somalisiman.com social mediaheenna kale si facebook iyo twitterkana waa facebook.com/somalisiman twitter.com/somalisiman aad iyo aad ayaan u mahadsan tihiin waxaanan muxuu ahaa mar labaad iyo mar saddexaad idin rajaynayaa horumar iyo baraare soomaalida meel kastaa joogtaan magacaygu waa cabdullaahi xasan cismaan loo yaqaana ama ku magacdaan magacayga sisman waxaan ahay xubin ka tirsan somali siman haddii aan idiin sharxa waxyar somali siman danta laga leeyahay ama rajada laga leeyahay waxa waayo in aan soo celino soomaalinimadii dhabta ahayd waxaad moodaa sanadihii dambe oo lasoo dhaafay in soomaalinimadii iyo wadaninimadii iyo walaaltinimadiiba ay dhuntay marka waxaan rabnaa inaan soo celino walaaltinimadaas wadaninimada iyo soomaalinimada dhammaanteed marka waxaa waaye soomaali siman ma aha xisbi ama siyaasad ma aha maxaa yeelay waxaa dhumay baryahan waxaa la waayo qof u ololeeyo ama u doodo dadka dhibaataysan ama tabaalaysan ama la dulmay u odaysa la waayo marka siyaasi iyo xisbina u odayeen u ololeyn maayo marka waxaan rabnaa inaan sameyno waxaa waaye in la helo dad ka shaqaynayo ama u taagan danta guud oo u ololeynayo kan dhibaataysan iyo kan tabaalaysan iyo kan la dulmiyey iyo soomaalinimada meel walba ay joogaanba insha allahu tacala waxaan rajaynaynaa soomaalidana meel walba ay joogaanba inay kasoo qayb gashaan oo mahadsantahay insha allah magacayga waxaa la dhahaa shamsa bashiir cali waxaan ahay xubnaha oo ka tirsan dadka magaalada loogu yimid reer colombus gaar ahaan waxaan nahay dadkii oo soo dhoweynayay soomaali siman somali women's league marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in aan maanta aan nahay dadka garabkiina joogo oo idin soo dhoweynayo soo soo dhowaada walaalayaal I think mahala Somali Siman conference kan waxaa is a good thing because mahala hadii dadka problem ay jirto the first good thing in to solving it how by talking about it marka when we know where the problem is ilahi with Allah's help we might actually solve that problem inshallah and magacaygu waxa la yiraahdaa Hassan Aden and waxaan ka mid ahay hol wadeenada na Somali Siman ururka ulajeedadiisu waxay tahay in xilliga aan ku jirno 2016-ka aan wax ka bedelno aragtida ah qof Soomaali inuu yeeso qofka Soomaali kale macnaha waxay tahay adduunyada meel kastoo aan tagnay waxaan ula qadiraa inaan dadka la mid nahay ama aan maaragtay la tirsan karno dadka aan joogno haddaan idinkaga soo qaado example waxaa ka mid ah waddankan Canada waxaan nimid anigu oo qof refugee ah maantana waxaan ahay qof Canadian ah una shaqeeya dowladda Canada marka taas waxay ku tusinaysaa qofka Soomaaliga oo ku nool Soomaaliya in uu qofka walaalkiisa oo Soomaaliga ah oo la sinaado haddaysan sinaan jirin ma u maleynayo in maaragtay lagu noolaan karo waddankii taasi waxay keenaysaa nabigeena calayhi salaam wuxuu yiri alxubu maa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi qofka walaalkiya adiga waxaa nafsadaada ula jeceshaa waa inaad la jeclaataa marka waxa ayaan dare ah dad soomaali in ay waddankoodii gudihiisa kaam kaga jiraan ay ku jiraan meel xirooyin qaarna habeen kasta iyo maalin kasta ay ku qadeeyaan maaragtay qado fiican steak iyo waxaasoo kale marka waxaan dooneynaa wax kale ma rabno waxaan rabnaa qof kastoo soomaali ah
in uu sharaf u leeyahay oo qofka kale Soomaali uu sharfo qabiil qabiilka xog badan ma jiro qabiil qabiil ilaahay macnaha uu ka badiyay ma jirto in akramakum cinda allahi atqaakum dadku way siman yihiin waxaan jecelnahay soomaalida ku nool soomaaliya iyo soomaalida dibaddeeda ku nool qof walba meel kasta uu joogo waxaan isku dayeynaa inaan sameyno isla wada aragno aragtida ah soomaalida inay siman tahay magacaygu waa Ismaaciil Cusmaan anoo ku hadlaya magaca Jaaliyadda degan magaalada Columbus gobolka Ohio waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhaweyneynaa xafladan soomaalida siman ee caawa ka dhacaysa magaalada Columbus taariikhduna ay tahay bisha Janaayo 30keeda 2016ka waxaan mahad gaar ah iskale maaratay professor Cabdi Kuusow iyo Dr. Rashid oo meel fog nooga yimid isla markaasna maaratay wacyigelin ka hadli doona sinaanta dadka Soomaalida oo dhan inay yihiin dad siman oo aanan kala sarreyn maaratay in dadkii la kala qaadqaado waa dhibka ay Soomaali u geysatay waan aragnaa marka inaan maaratay hoosta ka soo baxno oo aan kor aadno ayuu ujeedka ugu weyn u yahay ururkan waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid ku dayasho mudan cadaaladna ku dhisan waxaan ku raadaa Soomaalida oo dhan maaratay insha Allahu ta'ala ay ogaadaan inkastoo ay wada ogyihiin inay yihiin dad siman xaq diin xaq dhaqan iyo waxaan ku raadaa xaq maaratay muslimnimo salaamu calaykum waraxmatullaahi magacaygu waa Duceysane waxaan aad ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galay xaflad aad u qurux badan oo ku saabsan Soomaalida siman Soomaali siman oo macnaheedu tahay organization waxa waaye ka hortagaya cadaalad darrada ka jirta Soomaalida haddii noqoto awood qaybsiga haddii oo taaban sameelo badan marka waxa warba inaan u mahad celiyo Soomaali siman waxa sameeyaan amazing job guys waxa waa inaan si wadaan ma arag hadda ka hor dad oo ka hadlaya Soomaali siman iyo arimaha noocaas ah waana wax loo baahanyahay runtii because Soomaalideena waxa jira cadaalad darro badan oo kula dhaqan dadka kana say walaa tiri badan yahay ba you know dadka waa lagu xog badan yahay I guess inta saar ku soo gudbana assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh